بسم الله وكفى السلام الله عليكم مدن يال إمروين دع الذي أدونك مال والباء كجوكتان كسر دوادة ورباهين تين يكبها وذي ساوثن ميديا كوبريشن والله صو جابيو إس إم سي مر والبناء كعشان ورك حقيقيين كه مدحوينها الصومالية مدن حسن شيخ محمود عدة لجوب بدلي ربو أيانو إيجي دون هدي لاي وحرال نقطة دقيقة أنا هو ذو صاحب كنهاي عن قياس يا إن وقت بدن أن قادم دونه أكوان هدي إله أكرالنه بسم الله لكن وحن كور مري دونه يعني ورر قوس قوسة ما لها أي وحكر مرة يان دعوين دعيب وإنت بدن يعني ترسودي كسليسن أيانو إيج دونه in badan facebook live kuma kulana bariyahan si talfolta u dhaha talyaaniga goos goosan ugu kulana sababtana waxa weey cilad xurays badan oo jira aawade magaalada muqdisho muddo laga joogay 12 bilood sheekada ka dhacday oo inta badan la qariyay cadaalad darro ku dhisan ayaa rabnaa inaan marka ugu horeysa idin soo tabino معاني ماشي اللي يرادو او كو تالا اغان تريد ديشو قبل كبنادر او باشا هبر قدر قارهان سليمان انت بدن صلك اي دكتين اسبارة ايا تالا اسبارة داسي اسلا ايقا سي توتن لو قلي ايا اسبارة دا دكتين نمان دولة دا شاقان ايا ايا اسكو مقا عابان سيكستو اي احاد طبا ويل او دا شاي ديقلي اي مريفي اي قومية دا مايلان ايام اركيس وحي يرادين وكو شقاليسينينا قريبان كو ديبينا عشور باد قاديسا ويل كاسي قريبان لو ديبي اسكرين ما صوبا مرين وحي دهين اسبارة ايات قاديسا وفيرسو خيانوينك دعايا دلك ايام ربا انان ما اركيس معني دي كدب قيو لايف ياس live program say hello salam alaikum salam alaikum salam alaikum ya masha allah haji very good instagram tiktok this facebook facebook yes oh live huh ha life my friend happy birthday yeah yeah I will I will say yeah. inshallah advertisement after azay chakmaka warka isku soo wada dub wheelki waxa lagu yiri isbaanad qaadaysa baabuur ayaa soo istaagay gaariga markuu soo istaagay say hello mailan hello say hello mailan bye bye hello mailan mailan yes hello mailan mashallah mashallah say hello mailan come istanbul come yes. to istanbul yes check see you. Come to turkey yeah inshallah come to turkey inshallah you from Somalia. Mashallah. Come to Turkey. Inshallah. Inshallah. Come to Turkey. Aksaray. Aksaray. Yeah, here. Beyazit. Okay. Beyazit here. Inshallah. They will come. I am. My name is Muhammad. Mashallah. Muhammad Asghar. You. Adam. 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 Yes. Yeah. Good. Mashallah. Mashallah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Beeple. Yes. Yeah. Name. Allah. MashaAllah. Thank you, Tura. The Somali people, Mai and Maha are watching. Ahla wa sahlan. Ahla wa sahlan. Kifak, shuonek. Shuonek. Speak Arabic, huh? Yeah, shuwa Arabic. Shuwa. Yeah. MashaAllah. Come Tali, here. Tali, Istanbul, Tali, to Turkey. Eat, yes. Eat the Harbi Burger. Inshallah. Inshallah. Okay. Inshallah. I make the program now. Inshallah. Inshallah. Marka, wiilka waxa la yiraahdaa Ibrahim Iman Hussein ayallaha. Ibrahim Iman Hussein waa digli iyo marifle. Nimanka Saleebaanka qori bay u dhiibeen askari isagoona soo marin. Waxay ku yiraahdeen isbaaraqa taasan kugu shaqaaleysiinay dawladnimadu inay meesha ka baxday baad ogaanaysaa si kastoo ay ahaataba baabuur baa soo istaagay baabuurkii waxa la yiri $1 million baad ka qaadaysaa $1 million
oo dollar buun uga ma kacaysid halkii milyan oo dollar uu dalbaday baabuur waxa soo istaagay marka nin saleeban ah iska leeyahay oo darawal uu ka yahay wuxuu ku yiri milyan keen milyan ma hayo yiri mana dhiibayo ilaan isbaarada reerkiisa jooga isku halayn ma ogtahay markii dambe waxaa lagu yiri xabad ku fur dil haduu dhiibi waayo hal milyan yaa dhahaya kuwii saleebaanka meesha joogay ee shaqaalaysiiyey ninka raxaweynka ah wiil waay wiil raxaweyn wiilkii amarkii waa u fuliyey xabaduu riday ninkii wuu dilay darawalka ahaa kow markuu kaga siiyey haddee ninaa naga dishaa la yidhi saaxiib haddana adinku soo ima dirsanin maya nin baa naga dishay odaygii dhalay wiilka wiilkiisi macnihii meel xun laga shaqaalaysay aanu ogeyn waxay noqotay inuu soo qabto cadaalad buu raadiyey sharciguu horgeeyey wiilkiisi wuxuu yidhi wiilkayga waa kan adinkaa shaqaalaysiiyey adinkaa yidhi qof dil haddana waa kanaa sharcigii ha la marsiiyo wixii sharciga uu qabo ayaana ogolaa odaygii wiilkii uu soo kaxeeyey sharcigii horgeeyey nimankii saleebaan waxay u yeereen haddana wiil kale oo wiilkaasi la dhashay wiilkaana uu xiran yahay waxay ku dhaheen shaqaan ku siinaynaa walaalka hadduu xiran yahay adigaan ku shaqaalaysiinaynaa si qoyska bariis la'aan uusan u noqonin noo kaalay walaalkiisii ayaa loo yeeray weyn walaalkiisii marka loo yeeray uu u yimaaday way dileen waxay dhaheen ninkan hadda noo xiran uma qalmo ninkana laga dilay marka waxay dhaheen walaalkiisa weynaan u dilanay kan hadda macnihii gacan ku dhiiglaana inaan dilanaan rabnaa odaygii markuu wareeray wuxuu yidhi nimanyow wiilkaygii intaad macnihii qori u dhiibteen oo aad shaqaalaysiiseen isbaaro aad geyseen anoona ogeyn ayaa haddana wax dil aad dhahdeen wiilkii waxwaa uu dilay haddana ma arkaysee macnihii doodii way soo gaartay oo anaa soo qabtay sharcigaan horgeeyey xabsiguu ku jiraa hadda haddana wiilkaygii kale isaga ka weynaabaad u yeerateen waxaa dhahdeen macnihii kaalay shaqaan ku siinayna anoona ogeyn markuu idiin yimaadana waa disheen sidaasi sharci miyaa marka kii weynaana waa layga dilay kanna ma arkaysee macnihii hadda ayaa ma arkaysee macnihii layga dili rabaa marka dhacdadaasi waa la qariyey mudday soo jiitamaysa horta wiilka waa kan la dilay sawirkiisu waad arki kartaan sida aan rajaynayo waxaad dishay saleebaanaad dilay abargidiraad dishay wiilkaas isaga a dembi ma gelin waa kan annagu waa soo bandhigaynaa wixii ilaahay na soo gaarsiiyey inta aan kari karno sidaad aragtaan wiilka la dilay waa kan waa macnihii ituso itaabsiin marka cadaaladda nimankan sharciga gacantooda iyagaa ku haysta sida ay rabaan bay u dhigaayaan sidaad aragtaan waa kaa habadda meesha lagaga dhiftay iyo meesha ay kaga baxday wiilkan waa wiil digil iyo mirifla ah oo qowmiyadda mailand buu ka soo jeedaa waa kana dhacdadiisii okay wiilkan wax dilay waxaa la yidhaahdaa magaciisi si kooban ibraahim iimaan xuseen ayaa lahaa wiilka wax dilay oo saleebaanka ay shaqaalaysiiyeen ay dhaheen isbaarada macnihii baabuurta ka qaad amarkana ay ku siiyeen in baabuurka hal milyan dhiibi waaye xabadda ku dhuftaan uu ku dhufto kan la dilay isagana waxaa la yidhaahdaa ma arkaysa mire ayaa lahaa ninka saleebaan ee la dilay oo darawalkaa mire marka haddii la yidhaahdo xataa macnihii qofkii qof dilay ha la dilo cunugii ay shaqaalaysiiyeen ee wax dilay gacantay ku haystaan oo macnihii waa loo keenayba iyagu markay qof dilaan waa la fakiyaa habargidi laakiin qofkii qof dilay waa loo keenay iyaga hadda luul cabdilcasiis oo kale kii dilay way fakiyeen soo ma cadaaladdii way u diidan yihin laakiin ninkan digli imrifla ah cunugiisi inta laga xaday la shaqaalaysiiyey qof dil la yidhi ani ayaan dhowd waxaan kuu sheegay waxay sameeyaan nimankan askarta dowlajadiid qof shacabay qori u dhiibaan waxay dhahaan ninkaan xabad ku dhufo hadhowdiina way uga baxaan sidaasay sameeyaanaan ku dhahay sidii bay ku sameeyeen waaya dhacdadan ma arkaysee ninka lagu sameeyey oo macnihii ninka la dilay waa mire ayaa lahaa ninka wax dilayna macnihii inay iimaana waay marka dhacdadaasaa taagan
سليمان ماركي سيمعني دعلا لاسكالو سميي عداد اوغيدين إن سيد علي معلن داود وهري أدلي ونقبي لول عبد العسيس أي الله يهد عدالة اللو دي ديه دعلا سوي نعلي سيدوك على واحد اوغيدين ناك كاران إيا ويلشي ده سليمان لشاقي إن إدلين معنيه نكي ناك تقبي إيو وضيقي يعني سوكر صدي وحد أكتين إن قبر سليمان إيجي كد شيء نين إيادونا ماركي سمعني إيشو كان سطي أو أن استعلنا هاي وأن جعلها ينتهي هذا سدح بري أراس يجو كجرة أي معنيه برقدي كتق الوسطي أيان دويدنا ماركي سدار السلام نين إيه ناك سليمان أي برانك سميي برانكي حاوي نينكي أي ناكتي قبتي بيه كشبتي سومالي دي كوبي ميران واي كوشيني سو اندير أو معنيه ناك انتهي سوق على تي بركن مدحي سيدو ربطي إنه كو قبطو oo lugiis ay ku qabtay ya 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 dhaha ay ku soo toosay markii dambana barkintay u dhigtay ee raali gareeyayso ayay arkay Soomaalidu Soomaalidu waa koobi miiran alifaad male sidii bay markaysay hadda macnihi baraha bulshada naag walba iyo nin barkin macnihi aan ku qabana lugihi madaxii aan macnihi aan qalda sheeko noocaas ay Soomaalidu hadda macnihi baraha bulshada ku haysa iyo biyo la isku shubo waxa ay sameeyaan marka ninkii iyo naagtii Saleemaanka ilmaabtay ilmeeday ahaayeen milkii waa lagu bay wax yar gaaray gabadhii saldhiga lagu xiray saldhiga marka lagu xiray kadib waxa ma arkayse u soo baxay wiilka abtigiisi iyo eedadiisi macni wiilkan macni anaga gabadhii wiilka anaga dhalnay dhayn ana loo soo daayo ana haday isku gubeen oo baranka isku gubeen wax problem ma leh sidii aan lagu soo daayay ma arkayse waa dhacdada Saleebon Luul Abdul Aziz la gubay hadda sheeqaasha ah waxa ka sii horeysay in la gubay in Saleebanku ay dileen gabar kale oo sheeqaala ay hore u qabeen iyaguna صادق جون وحن أجن هاي لحية طبعاً قفوت سيد الله شاقي أو أرضي هبر قدر أبداً إنه معنى إستجنا حمر كود لي هذا كار أنت إنجليز كأنا معنيه لاصف فكنين سوء نبض جلو لعجو كقاطي أرضي بس صارن أو إسكولية بابي إلي مركب لين كلا أو واحد جرى إستجنا حمر ويني وردية كها إسكول ماركيس عنق غير حمرة وضدك عاد عده ماركيس معنيه وقفصلي نكاسي اللي احنا نجربه اها ناكرتي ابقال اه ايام معنيه سديد عروره قلنا شاي ليري عنق وغيره اللي بس نجربه اها اللي هدنا وحاوي صادق جون يا برق دير باصوب حسين نكاسي مركا واحد ربا ان انكسو قبل قبيو بعد راس بعد ذكر ايا كان بعد مجالات بوصاصو ابين هري ضرات مجالات بوصاصو وحالو قدلي ويلكن ويل كان أدو جدان أو جناح صديقة هي اللي بدلي وأدو جدان ويل كان دكان كيسو دحفر ديجي وعلى دلي اللي هادنا رجع دلي لما هيو ميت كيس الصليج اللي جيجي دولة البنت اللي نحول الله غفر ديا إن أي ساق بتان لعن كل دقله دلي ويل كاسي ويل كان وحى معنيه أدير أبو آدم نين اللي يراد حسن علي قطر oo markaysa macnaheedu kamid amalaaqyada ugu caansan amalaaqyada digil iyo mirifle taariikhda la garanayo wiilka magaciisu waxa la yiraahdaa maxamed ibraahin ali ayallaha maxamed ibraahin ali markaysa walaalkiisa hadda magaalada muqdisho ka soo baxaya oo magaalada boosaaso ku sii jeeda oo la yiraahdo madker ibraahin ali marka wiilkan isaguna ilaahay hadda cadaalad ma uusan helin markaysa sawirkiisi waad u jeedaan telegram samaysay ilay telegram dadani dad qaqaan masoo dhigay maxan ka sameeyaa waa ka wiilka sawirkiisii waad arki doontaan arkaysay si kala noo soo dhigi doonaa di ilaahay oo karaali noqdo waa wiil dhalinyaro ah waa la laqmiyay magaalada boosaaso ayaa lagu dilay dukaankiisa isagoo jooga ilaahay haddana laamaha amniga ee gobolka bari iyo magaalada boosaaso Puntland lagama hayo markaysay cadaalad cadaaladana waa shay muhiim ah waxaa la doonayaa ninkaasi ninkii dilay in la soo qabto Puntland hadaan ku noqono macnihi waxaan dhig lahaa isla Puntland haa dawladda hadaan ku noqono Saciid Cabdullaahi Dane wuxuu qorsheynayaa sidaan hore u sheegney in golihiisa wasiirada uu ku soo daro masuul ka tirsan state Kamayland of ka soo jeeda inuu ku soo daro doonayaa waa talaabo loo baahan yahay maadaama dadka reer Mayland meeshaas ay degan yihiin cashuur dhibayaal ay yihiin ay ka gursadeen oo ganacsato ay yihiin oo macnaheey golaha deegaanka doorashooyinkii qof iyo cod ay ka qayb qaateen tiro badan meeshaasi ay ku joogan macnaheey wax waa talaabo aad u wanaagsan
سعيد عبد الله هيدني مدحوينه بنتلان ايا هران او بلان قاداي ان دولده مايلان اي ددك رير مايلان دولديسي او كوسو داري دونا غولها فولينتا بارلمان كانا اي توكدا سو سوتا قفي قد هدي اي نوقته بنتلان اي كسو غلي دونان غوبلده بنتلان يا دغموين كبا marka waa talaabo macnihi ogaadin mudan ee talaabadaasi Saciid Cabdullaahi Hidani uu doonayo inuu qaado aksiga marka galmudug baan eegi doonaa hadii Puntland sidaas ay tahay galmudug bal aan feerino maanta waxaan idin soo gudbinay in ganacsatada ka soo jeeda state ka Mainland si kala hadaan u dhigo biimaal iyo digil iyo mirifley inta la dagan oo Mainland la isku yiraahdo ee ku nool galmudug gaar ahaan ee gobolka Galguduud gaar ahaan Gureel in lagu soo rogay cashuur laakiin dadka ma oga sirta ka dambeysa lacagaha cashuurta waalida ay lagu soo rogay cashuur ma ahna waa baad waxaan sidaas u leeyahay ee deegaanada cadaado iyo Gureel iyo degmada Dhuusamareeb markii koobka qabiilaysan ee Habargidir ay soo kireysatay ciyaartoy fara badan lagu ciyaaray xilligaas iyada ah waxay ballan qaadeen gudoomiyasha deegaanada cadaado iyo Gureel iyo degmada Dhuusamareeb waxay ballan qaadeen lacago inay siin doonaan hadii Habargidir ay ku guuleysato koobka fowdada iyo qabyaalada hadaba ballan qaadkaasi si ay u fuliyaan markaa koobkii waxa la yiri waa la qaaday waxa la geeyay deegaanadaasi meelahaas la wareejinayo hadaba gudoonka degmada degmayaan aan dhinay gudoonka deegaanka Gureel ninka la yiraahdo Bashiir Sanka wuxuu ballan qaaday adduun dhan $6,000 maamul ahaan inuu siin doono ciyaartoyda $6,000 haddii mar hadii ciyaartoydi ay dhaaday soo boodbood habeen hore wuxuu la xalay wuxuu la kulmay ganacsatada Habargidirta ah ee Gureel buu la kulmay fadhi buu la qaatay ganacsatada wuxuu ku yiri nima yow $3,000 baan awoodi karnaa anagu haddaynu nahay maamulka Gureel ciyaartoyda $6,000 aan u ballan qaadnay $3,000 ee dhiman adinka Habargidirta ganacsatadiini isku soo dardara isiiya si ganacsad si ciyaartoyda aan farta uga saaro $6,000 ganacsatadii Habargidirta ahayd isla miiskii ayay fadhiga uga kaceen waxay dhahayn waxaan noo sheegaysta kama dhageysanayno maxaa yeelay cashuurana laga qaadaa adiga maamul ah adiga ballan qaaday maxaa dusha naga saaray ciyaartoy lacag la siinayo aduus ballanta ma qaaday ha okay anaga cashuur ma dhiibnaa ha maxay taa wax kale anaga rabtay warniyo ma arkaysaa adaa lagu dhaabay dhayn way ka soo baxeen $3,000 aan sheegay $1 kuma siinaynay dhayn mana dhiibay dhiib hadaa dhiibay sadex kale iska dhaaf way nimankii Habargidir ganacsatadii Gureel way tageen ma ogtahay sirtaasi sidaasi kulli inta badan looma sheegin laakiin xaqiiqda sheegaa waxa loo yeeray marka ganacsatadii digil iyo miriflaha ama qowmiyadda Mayla ayuu haddana la shiray isla booskii ku yahay Habargidirta ay ka kaceen oo kula shiray wuxuu ku yiri waxa loo baahan yahay inaad dhiibataan $3,000 oo naga dhiman aan idin ka rabaa $3,000 maamulka dhiibaya $3,000na ciyaartoydii way ka dhiman tahay adinka inaan siisan ayaa la idin ka rabaa maxaa laga rabay inay dhahaan sidii ganacsatada Habargidir ay dhahday oo kale warniyo anaga cashuur ma dhiibnaa ha Bashiir Sankow ninka Cayrow anaga cashuur ma dhiibnaa cashuur ma naga qaadataa maamul hadaa tahay ha maxay tahay lacagtan anaga aan dhiibayno ma dhiibayno haday baad tahayna cadayso ha hadaa tahay dad dadleeda waa idin baadaya dukaamada jabso laakiin cashuurna waa idin ka qaadaya $3,000 oo kalena dhiiba maxaa dusha naga saaray soo lagama rabin sida Habargidirta ay dhahday ganacsatadeeda ma aysan dhihin way carab laalaadiyeen carab laalan mid laakiin leh hadda ma fahmaysaa ana waxa macnaheedu nimanka raxweynta la leeyahay musiibo ay ku qabaan waan mana loo gargaari karaba sababtay tahay ciyaartan tiimkooda ka baxay oo waa lagu tuuriyay kuwa tuuriyay waa islaayga hadda ma fahmaysaa haddana lacagtii lagu abaalmarin lahaa kuwii idin tuuriyay nasiya adinka kuweenana ma dhiibayaan way ii diideen adin kaliya isiiya hadda ma fahmaysaa say ku ogolaadeen maxay dhaheen
waxbaan soo raadinayna waxbaan soo raadinayna okay keena liir lacagtaas way soo noqdeen waxay dhaniyo anaga $500 aan soo helnay $500 ayaanu soo helnay waxaanu $500 inaan dhiibno waxa lagu yiri $500 aa sheegaysa $2,900 la idinka qaadimaayo $3,000 la idinka rabaa geerka iyagaa isgeliyey ma aragtaa iyagaa isgeliyey farwaree waxba kuma hayn hadday dhahaan ama dukaamada la xiro ama la boobo laakiin way carab laalaadiyeen $500 sidaas mi ahaa $3,000 hadday idan dhiibin dembiilayaal baa tiinaley criminalis baa tiin okay waa la qaaday xabsiyaa lagu shubay nimankii habargidir ganacsatadooda way furan tahay dukaamadooda way furteen waxay dheheen xalayba u dhameeyeen waxay dheheen annaga cashuur ma naga qaadataa haa maxay tahay waxa kaloo aad naga rabtid cashuurtaadaa qabtaa waxa kale aad naga rabtid maxay tahay finita la muusika okay habargidir way ku daysay moogta maanta marka ganacsatadii habargidirta dukaamadooda gureceel way shaqaynayeen ganacsatadii digli iyo mirifle ama qowmiyadda mailand albaabada la isugu dhuftay xataa timajarayaashii wax la reebay haba yaraatee ma jiro timajare ma arkaysa kii meel ka shaqaynayay kii sidaa samaynayay kii bagaash waday kii dukaan waday okay nimankan sidaan loo galaayo marka horta maxay yihiin annaga markii 14 June buluqleyg shiniilayaasha lagu laayay oo gaalkacyo dhishiika inta loo qaatay ganacsatada la laayay markaasaan tacsidooda dhignay waxaan dhahnay nimayow idinku in la kala miiro maxaa u diidantihiin laga bilaabo saacaddaasi soo baxa nin walbana qorigiisa ha gato shabeellada hoose dega afgooya dega mukayga dega waxaan dhahay deegaanadaasi dhagaxaanta nimcadiin ha dhaafsanina nimankan iyaguna iska buriya ha la kala miirmo soomaalidu si fiican haysu baranto baabuurtan ma arkaysa candhameydlayaasha ah kun rimoorada dhulkeen 49 ka taajiraaya baabuurtan macnihii kale ee koostarada ah udiyadan kaalimaha shidaalka alaabtan ilaa iyo itoobiya kenya u socda adinkay idin dhex maraan geedahan la jaraa idinkaa iska leh oo roobkiiyaa carooday oo geeduhu dhirta roobka way soo jiidataa warhaa dhanimayo nimankan yur iska dhahaa macnihii xataa kala bedelasho ma ogolin adinkana xagga dega annagan xaggaan degayna dan nooguma jirto waxaa noo roon inaan kala miiranno sidaasaan u sheegnay hadda ma fahmaysaa annaga sidaasaan u sheegnay digla iyo miriflaha hadday dhega leeyihiin laakiinna ma aysan dhegaysan annaga marka tacsidooda waxaan dhignay 5 sano ka horaan dhignay dadkan hadda ma fahmaysaa kuwa marka sidaan loo galaayo waa maxay ayaan dhaweyd ma xasuusataan nimankan xafladaa loo qabtay waxaa lagu yidhi maamul doorta maamulka meeshaasi ka dhisan guddoomiyaha digla iyo miriflaha xasanaa lahaa xasanka iyo ku-xigeenadiisu intaba habargidiraa dhisatay rabitaan digli iyo mirifle macnihii digli iyo mirifle qabiil qarsami kara maan ma ogtahay rabitaan digli iyo mirifle uu ku dhistay ma ahan guddoomiye xasan iyo ku-xigeenadiisi markay dhisteen weliba idaacadday keeneen waxay dhaheen maamulkan annagaa dhisnay waxaana rabnaa in gabdho habargidira aan siinno gabdho raxaweynana ayna siiyaan gabdho aan isdhaafsanno sidaasi ma arkaysa macnihii aan wax u wada wadaagno xilligaasi waxay ku beegnayd markii hotel jaxiima ama hotel jasiira kuwa raxaweynta naagihii hiraab aan u naqaano macnihii 24 saacadood laga soo hadashiinayay lafta gareen ha baxo macnihii lafta karasaay ha baxo meelaha ay ku hayeen ayay ahayd walaalka macnihii cabdifitaax yare wata oo maanta oo dhan hal eray soo celcelinaya sabuuradda dad baa kula wadaaga walaalow dadka janisi fadlan waayo dad bay ka dhexaysaa sabuuradda hal ereyaa ku soo celinaysa all the time macnihii dadkana la wadaag keligaa sabuuradda ha qabsanin fadlan walaalkayo way waxaan rabaa marka inaan sheego kuwa maanta sidaasi loo gelaayo oo xabsiga la gelinaayo oo ma arkaysa $3,000 baabda gureceel keena la yidhi waa isla kuwii daraad isla habargidirta ay dhisatay ay ku dhahday saaxiibayaal annagaa maamul idinka dhignaye gabdhana waa idin siinaynaa oo habargidir ah adinkana gabdhahana siinaysaan oo raxaweynah macnaheedu waa maxay bay dhabo inaan dhaafsanno gureceel macnuhu sidaasuu ahaa marka hadda tusaale way kuugu filan tahay
dadka digli imiriflaha ah oo la dhahay maqaarsaaraan idin geynaynaa adinkan deegaanadiini maamul idin kaga dhigaynaa ani waa idin geysanaynaa guriyihiini danta laga lahaa hadda waad ogaatay marka digli imiriflaha doqon miya iyagu waxba ma fahmaan miya si kasta hadii wax loogu sheego nimankan ma dhaban yihiin ani waa fahmi waaye nimankan maxaa ka siya war nimanku ma habaaran yihiin maxay u hawiran yihiin 24 saacadood I do not know anigu ma garanayo war dad dantoodii loo sheegayo 24 saacadood dantooda markaa u sheegtid kii waalnaa ku dhahaya ani waan la yaabay waan la yaabanahay fiiri marka aan dadka wax u sheegayno siyaasadda waa ku dhex jirnaa daaroodka marka aan wax u sheegno say tahay bay u qaataan wayna ka faa'iidaystaan hawiyaha nafsadiisi markaan wax u sheegno say tahay bay u qaataan way ka faa'iidaystaan dirta markaan wax u sheegno say tahay bay u qaataan way ka faa'iidaystaan laakiin niman kale leeyahay digli iyo mirifle kama faa'iidaystaan iyaga ugu liita yacnii waxay wax ka dhagaystaan kuwa iyaga dilaaya oo lugoynaya waxay u sheegaan way dhagaystaan wayna ku camal falaan laakiin annaga markaan wax u sheegno na dhagaysan maayaan marka hore aan ugu sheegno war waxaan dhahnay maxaa maamul laydinkugu dhisaaya see wax laydinkugu dhisaaya waay maxaa danta la leeyahay waa maxay maxaa deegaankaaga maqaarsaar iga noqo sagaal bilood oo ku dhashay ninkan muxuu u leeyahy danta u leeyahy maxay tahay war 97 soo ma xasuustid iyo 56 war soo ma xasuustid 2012 war maxaa kaasi ah agoomihiinaa jooga war dadkan si kastaa wax ugu sheegnay dhegeelaay wax maqal qodobkaasi isaga ah waa ka gudbaynaa hadda waad ogtihiin marka guriceel tan ka dhacday xalka marka waa maxay aniga inaa meesha joogtaan daalimnimaan u arkaa ilaahay iyo rasuulkiisaana ka furateen waxaad ilaahay rasuulkiisa uga furateen dhul barwaaqaad haysataan ya dhulkiina isbaaro inta la dhigtay kii dhigtay haye intaa dhahdeen gurigiisa aad ugu tagteen ayaad ma arkaysee macnihii uu idinku cashuuraaya baadna idinkugu daraaya takoorta middan ka weyn weligaa ma aragta yacnii ganacsato isku dukaan ah horta macnihii nimankan inaysan nasab ahayn soo maydan arkin deegaanada ay joogaan ganacsatadooda inay u furaan adinkana kuwiina albaabada loo dhufto south africa soomaaliya lagu dilaa dhagaxa lagu dilaa waxba kama jiraan wa hadda ma fahmaysaa tanaa ka daran marka nimayo haddaa ficiltamaysaanna wax waa laydiin sheegay inaa meesha sii joogtaan waa khalad rag waa kii ficiltama dhooma buxsada xanaaqa oo soo baxa war deegaanadiini nimankan isbaarada dhigtay inaa ka qaadataan oo iyaguna aad dhahdaan dukaamadiina waa klows baabuurtiina waa klows kaalimihiina shidaalku waa klows annaga keliya dukaamadeenna noo furnaanaya intay idin saareen toban jibaarkooda waa inaad saartaan ibliis korkiisuu ka naxaa hadda ma fahmaysaa macnihii habargidir xoolahii aad uga naxdaa baabuurtooda halkii kilomitirba waa in lacag loogu dhuftaa dhulkooda markay dhulkiina markay maraayaan sidaas waa inaad yeeshaan waa inaad ka soo baxdaan dhulkaasi maxaa idinka yaal maxaa idinka yaal meeshaasi waa inaad timaadaan dhulkiinni kadib nin kasta oo habargidir ah oo ka ganacsanaya waa in ma arkaysee aad dukaankiisa ka xidhaan cashuur iyo baad toban jibaaran xisaabta toban jibaar waa taqaanaan iskuulaadka waa in la saaraa sidaas haddaan la yeelin miisaanka ma sinna ma dheelitirna islaamku wuxuu leeyahy intii lagu geysta geyso hana uga badinin hana uga yaraynin ragna waa kii dhooma buuxsada dhulkiisii dhacsada ficiisa iska celiya laakiin maanta oo dhan miiq buuq miiq miiq sille seelo waale seelo waale seelo waale doesn't write the law sharciga seelo waale kuma qorno sharciga waxaa ku qoran sidiisi in loo fuliyo niman yahow meesha ay ka soo jeedaan waa la garanayaa digli mirflow hadda ma fahmaysaa laakiin adinka meeshaad u jeedaan ma taqaanaan jidkiinaa khaldamay urwareeraa idinku dhacay waxaatiin dad baahina aan u dulqaadan karin waxaatiin dad dheregna aan u dulqaadan karin waxaatiin dad colaadna aan u dulqaadan karin waxaatiin dad nabadna aan u dulqaadan karin waxaatiin dad barwaaqana u dulqaadan karin waxaan saas u leeyahay digli iyo miriflaha astaantooda waxaa weeye baahi uma dulqaadan karaan haddii baahi ay timaado seelo waale ay leeyihin hadday dhereg ay timaado iyagaa istumaaya iyagaa hubka isu urursanaya iyagaa macnihii isu faantamaaya iyagaa iscaynaaya iyagaa kala faanaaya iyagaa isu faanaaya meel kale uma socoto waaya dheregna ma xijin karaan oo waxaa weeye colaad ma xijin karaanoo maanta oo dhan kuwa isqarxinaaya iyo balaayo dhan waa iyaga waa lagu shaqaystaa
aabaha madax ka soo gooy diyaar, wax kaloo ay qabtaan malay, waa yahay. Nabadna ma xajin karaan. Nabad hadday timaado sida hadda Baydhabo oo kale nabad bay u tahay. Muqdisho iyo Baydhabo, Baydhabo nabadda taallaa, koonfurta Soomaaliya meel taalla malay, Hargeysa xataa ma taallo. Bacdaada lacagta moobeelkaaga iPhone-ka ugu dambeeya, xildhibaan iyo wasiir iyo shacab iyo taliye kulli way socdaan. Gabadha cid ay ka baqaysa Ilaahay abuure ma jiro. Problemka jira maxay tahay? Lafta gareen hal hiday ku dhahayaan. Lafta gareen hal hiday ku dhahayaan. Yaa dhahaya? Milladooda miyaa maya? Milladooda ma aha. Isla kuwa deegaanadooda ku soo duulay ee gubaya ay u shaqaynayaan. Waa kuwa hadda macnihii sandaqadaha ka xiray gureceel. Kuwaasaa inta u soo baxaan xamar u yimaada. Lafta gareen dhiigii cag waa rida. Nabaddiina burburiya. Macnihii haye. Marka nabad ma xajin karaan dadkan? Nabad ma xajin karaan? Col ma xajin karaan? Dhereg ma xajin karaan? Dheef ma xajin karaan? Barwaaqo ma xajin karaan? Hadda ma fahmaysaa? Wax ay xajin karaan haba yaraatee male. Digli miriflaa markay dhargaan iyagaa isku jeesanahay. Horumar kale kama fakarayaan. Fiiri, horumar isuma ogola, magac isuma ogola, maamuus isuma ogola, waxba isuma ogola. Hadday wax isu ogol yihiin, 30 sano ma ayan fuulka ma fadhiyeen. Lafta gareen hadda waxa lugaha ku dhagan, ma waxaad u malaysaa hawiye maad u malaysaa? Hawiye wuu ka adag yahay. Isbaara wuu ka adag yahay. Horuna uga adkaaday. Mar labaad uu ka adkaaday. Mar saddexaad uu ka adkaaday. Laakiin niman digli iyo miriflaha lugaha ku dhagan. Oo 24 saacadood ninkan deegaanada uu ka xoreyn la'aya. Ha xoreynin caadi ah. Marka dadka aad u jeedid, probleema haysta mana xoroobayaan. Waxaana sidaas u leeyahay. Sida aan ula hadlayno 24 saacadood ayaad ka fahmi kartaa Soomaali weynta madaxaan u saaranna. Waayo Soomaalidu runtay rabtaa. Xataa kuwa cadowga nagu ah runta way daawadaan. Runta way dhageystaan. Run macnii qof walba fiirsada inaan runta sheegaynana Ilaahay uu ogyahay. Soomaalidana way ogtahay. Kuwaanna way ogyihiin doqomada annaga naga dhashay. Marka haddaan warka soo ururiyo, hadday dad yihiin nuurta arlaadi ayay taalla u dhislahayeen. Taallada hadday dembi tahayna fiiriyaa. Tan hawiyahaba macnii way dhisaan. Tan daaroodka way dhisaan. Toodi maxay u diiday? Hadda ma fahmo hadday salaam ku tilmaameen xataa. Tarashay taalla u dhislahayeen. Abwaanbugay taalla u dhislahayeen. Mukhtar Maadiyarow taalla u dhislahayeen. Xasan Jacayl ay taalla u dhislahayeen. Muxiddiin lama daarashood ay taalla u dhislahayeen. Hadda ma fahmaysaa? Nuurta arlaadi ay taalla u dhislahayeen. Ma rabaan. Laakiin mid xun oo isqalqalloocinaya, murti iyo waxba aan ku haysaynin, jiijoy kastuumada ay dhahdeen diyaaraday soo saarayaan, tikid ay u goynayaan, macnihii meelahay wareejinayaan, wax walba ay siinayaan. That's the problem. Dhibaatada haysata waay. Ugu dambeyntii, waxaan ku galayaa marka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu bedeli rabaa. Casharka meeshaasuu ka adag yahay. Wixii dhacay waad ogtihiin. Xasan Sheekh Maxamuud yaa lagu bedeli rabaa. Gadaalaan ku celinaa wax yar, maadaama casharku adag yahay, wax yaraan gadaal ku celinaya. Mar dhexdaas haddaad ogtihiin, shir ayaa lagu qabtay meel la yiraahdo Heritage. Haddaad xasuusataan waa. Heritage Djibouti ayaa ugu dambeeyay shirkii Heritage Djibouti lagu dhigay. Shirkaasi Heritage waa lagu yiri. Nabadda laga hadlaa, istaraatiijiyadda laga hadlaa, deganaanshaha geeska Afrika laga hadlaayo waa lagu yiri. Laakiin waxbaa lagu qarinayay. Waxbaa hee lagu qarinayay. Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisu waa tiimka Heritage. Laakiin waa la iskhaldaay. Shirkaasi waxaa lagula shiraayay niman la yiraahdo Habargidir. Anigu warka kuu qarin maayo. Niman Habargidir la yiraahdo ayaa lagula shiraayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame. Xataa inuu tagay baad ogtihiin markaasi. Haddaa xasuusataan waa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame aan tegi jirin Djibouti waa uu tagay. Ismaaciil Cumar Geela uu yeeray waxbaan qarxinaa caawa. Cabdiraxmaan iska dulqaadahe. mucaarad beent aad samaynaysid waa ka daba imaanay. Annaga wax badan aan ognahay. Sirdoon culusna waa ku leenahay xarunta Djibouti iska jir. Waaye. Habargidir shirka umadda inta lagu maaweelinayay geele gooniyo ula shiray. Wuxuu ku yiri nimayow dhegaysta.
نمي ونكي حسن شيخ محمودها وفش المي سيستم كان قعنتين إنه كبح مد مدوني إنه وضني يفرماجو يوح لمدة إنه يمادان مدوني إنه باشان مره دي قعنتين كبح دو سومالي وين براتي مالين دم قعنتين كمسون نقن دونتو حسن الدين اللي بدلو قف نوشق يهدان سارانو باشي ولي أنقا حيسانا مرح داي سيدا سيطاي حبر قدري لغي ستويري عبد الرحمن او جوغي ما بينين كرو عبد الرحمن عبد الشكور ورسلين وحالو قويري نما يو إذنكو وحبر برينتو واكو في عانتين وحنقاجينتو واكو في عانتين وحب بوبي كرتان بوبا هوشي نواتا أنا وضع شقي صنو هذا ما فهم إيسا حسن شيخ محمود أيان قد كسارينا نن أنا أنا جوضنا أي تاجر إنسان نن كاسي أياد عانا كشوف إيسا لا شقي إنسان عد كينا نويدن سين يا حلي ما نفر بدن هو بلا إلهي حتى صدق ذي بلاد بمرو لعج وطورة أنا جانا لعج هسي كتاجرنا هشيس كاسي إنا انقلنان ربنا بالي حسن معني حتى هدو اللبضة سنة لما يستو ده معني نكا عن ربنا سيستم كان هدو وكشقينا ايو دستور وحكا بدل كشقالا واي واعقف حاوي وحن دونينا إن ماركيسي معني انا قلا شقيسا يا واي دين بحاميس كاللوصو ساري نين اللي يرادو حسن علي غيري ما تقانان حسن علي غيري نين اللي يرادو والرئيس الوزاري هو رئيس الصومالية نحن الآن وامركي اللبات أن كهد الله يوم ننك للربو حسن شيخ محمود إنه قبدلو إنه يهي حسن علي قيري مرد إحدى أصل مران كامل إسماعيل عمر قيل لي وحي دهين نين كان أنا مال قلينين شركة ده هرمود أيام مال يدي سدي بيسة هرمود نو حوية وحد أكتاي قيل لي أيام إسكاله يا أحمد نور جمعالي وددبلو قد شيء وقونا أحمد نور جمعالي وحو تاقير جري حسن شيخ محمود لبضي تيرنبا اللين قيل لي أيا وطي حسن شيخ محمود مركز ود أكتهين مركز وحالقو يري حسن علي قيران وضنا قرو وطيق دونا تاقيرو كرهدين دونا وقرو انتان لتقن موت قرو وطيق دونا تاقيرا لرهدين دونا حسن شيخ محمود توصل لغور إمانا يا أذين كان كور إمانا مقاييد دان كاسي او وريغتي اوغادا لوغو يره خبر قدير خبر قدير ديل كاسي واي قادتي واي اوغلااتاي 100% بقولكيبا بقول هدي ماركا بريهان وحاد اركيسين حسن شيخ محمود وان ادادالني ماركيسين مدخوينا كدغني روبل دغاد دالكو غلاود اوغتين حسن انغا سوور جيدا داريو نغا كينايا هادلاداس سو ييراي اد اوجيديد waxaa weeye meeshaas ay ka timaaday xasan sheekh maxamuud koor imaanshihiisi waxaa weeye geele xasan laakin ogow ismaaciil umar geele shaqadaasna uu wada xasan sheekh maxamuudna uu haysta marna naagtiisu u soo diraa marna gabadhiisu u soo diraa marna saadiq joon oo gabadhiisu qabo u soo diraa marna sirdoon jibuuti uu u soo diraa waa la daba taagay معني سجل لك الترول أيه ولا دب الجوع وحو قبنايو وحو صمينايو وحو دمع سيني هاي إنه ربا إنه كسيبت النظام كان قولي ستدقيل وجامينايو وحاصرنا ومعني ولا قيمينايا ولا أدرسايا نين ماركيس على جور قبين ما حلقة يا بحطة إن ماركيس هبينكي معني لك الترول أيه سبتالك لجينا إن وحلا صقة شذي ولا جيابة لأن كان سبتال لجي هبينكي حمسة ووعي وداي أنا قاعد دليل يدلو إسماعيل عمر قال لا إدلا هذا كذب أقعدة سؤالاً كوي دينا مر عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي إيه هبر قدر جبوتي مطاقين مركي هيريتيج شركة لغو خبانا هي هيريتيج مسمى التاقين قال لي مركو كلو شيران قبانينا أما دراسات أما قرالك في صوماليا وحبوط دمحسية وحبوط قوس قرينا يعني مرول بأقادة عبد الرحمن عبد الشكور ورسمي
iyo habar gidir markay shirkii heritage ma isku shubeen Djibouti mise isku shubeen kulligood way isku shubeen wax la og yahay waa saasa laga soo shiraay dadalan ku soo celinay hadana Hassan Ali Qayre ninka la yiraado garowe ma isku shubay mise isku shubeen waliba ninka ugu qudbada cad cad ee Hassan Sheikh Maxamuud oo meesha fadhiya u dhaanshay ma aha mise ma ahayn sheegadee way su'aal Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame habar gidir oo koow ka yahay dastuurka Hassan Sheikh Maxamuud ma ka hor yimaadeen mise kama hor imaanin okay Hassan Sheikh Maxamuud mucaaradnimo joogta ama ku bilaabeen kuma mise kuma bilaabin heritage kadib idaacadaha habar gidirta ay leeyihiin Cabdiraxmaan intuu soo fariistay iyo habar gidir kale ma bilaabeen mucaaradnimo dhab ah mise ma bilaabin okay daaraha halaga kac marka la yidhina bahasha masiis saddex jibaarantay oo ciidamadii shabaab ay la diraayaan la dhahay oo ilaa iyo mudug shabeel uu joogay ee habar gidir ma la isugu keenay saybiyaano banaanbax ma sameeyeen oo ma dhahayn mise ma dhihin dalka saybiyaan aan difaacayna ma dhihin mise ma dhihin su'aal baan ku weydiinayaa saybiyaan ma dalba mise xarun dowladeed oo ummada Soomaaliyeed dir iyo daarood iyo danwadaag iyo digli iyo marifle iyo hawiye ma ay maxaa ka dhaxaysa weey intaasi iga jawaaba intaasi idinka jawaabta isiinaya hadii been aan sheegayo been baa sheegaysan idha adduunka lama joogo xilligii la ismarin habaabin lahaa waxa la joogaa xilliga xaqiiqada la isu sheegi lahaa maanta hadda been sheegtid beentu ma luga badna isla markii wala soo qabanayaa haddaa run sheegtidna xataa kuwa ku necab caruurahooda waxay ku dhahayaan run baa sheegaysa ilaahay iyo malaa'igtiisa marka laga reebo yacni xilligii been guur oo dhan uu soo afjarmay baasha way soo xirantay meel been la sheegsheegaa waagii hore haa laakiin hadda been way soo xirantay because dad nool nool baa ka hor fadhiya qofkaasaa la dilay meeshaasaa lagu dilay qofkaasaa la dhaawacay meeshaasaa lagu dhaawacay qofkaasaa la xiray meeshaasaa lagu xiray itus oo itaabsii waa wasiirka amniga dowladda Mainland maanta inuu yeed bakool uu ka degay ma su'aal baa ka taagan ma beena laga sheegi karaa Nuurta Arlaadi in ay ka degtay degmada Diinsoor iyadoo afka dabaraha mayga ku heesaysa hadda ka hor ma been baa laga sheegi karaa lagama sheegi karo waayahay in Luul Cabdulcasiis ninkii qabay oo Saleebaana nolosha uu ku gubay ma been baa laga sheegi karaa waa maya waayahay in maxkamadda la diiday cadaaladda in la marsiiyo ma been baa laga sheegi karaa waa maya waayahay in gabar Saleebaan ah nin waa ku caashaqay ay tiri ay xariiq qoorta kaga xidhay ay dishay saddex maalmood iyagoo aroosa ma been baa laga sheegi karaa waa maya in naag Saleebaana iyo caruurteeda wiilasheeda ninkii qabay ay qol ku xirteen kaaraan ay midi geliyeen ay dileen ma been baa laga sheegi karaa waa maya waayahay ma in ma arkaysa nin iyo naag Saleebaan oo isqaba in biyo ay isku shubeen oo ma arkaysa xabsiga la geeyay naagtii ninkii la gubay ma been baa laga sheegi karaa waa maya in gabar Sheeqaale Luul horteed Saleebaan ay qabeen ay dileen ma been baa laga sheegi karaa waa maya ma wiil ma in wiil digli iyo marifla ah macnii qori ay u dhiibeen Saleebaanka macaani qof dil ay dhaheen xabadda markuu ku dhuftayna ma arkaysa cadaaladda aabihiisii u geeyay haddana walaalkii aan ku shaqaalaysiina ay dhaheen ay kow kaga siiyeen wiilkii kalena uu xiran yahay ma been baa laga sheegi karaa soo meydkii hadda idinma tusin ay dileen nin wiilka digli iyo marifle waaye ma been baa laga sheegi karaa in ma arkaysa macnihii habar gidir ay dhahday wiilka wax gubay oo gabadha sheeqaasha gubay sheeqaal waxaan uga goosanaynaa nin habar gidir oo saybiyaan ayaan dhaweyd lagu dilay ayaan u kala qabnaa inay soo dhajiyeen mabeenba madaxtooyada Soomaaliya xalay in la geeyay aabba Sheekh Cabdulcasiis baabuur gruuf oo blaysa in lagu geeyay handadaad loogu daray naftaada yaa iyo xoolaha aad leedahay waad waayaysaa haddii kale $100,000 diyaa qaado gurina agoonta loo dhiso ogolow in la yidhi waa ka soo fakaraa uu yidhi haddaad diidina waa dhimatay haddaad ogolaatidna dawiilkan meeshan uu ku dhibtooday dibaddan u qaadaynaa si dibadda loogu daweeyo
نبي محمد ماشي وكل بتوضيبه هو استجت جي ويل كان والله ناوعي وكل بتوضي حرجان إن أي نهان ما بين بعض مركب بين حرجة وصو جامية هذا ما فهم يسأل أنا جا إن أنا هاي آدم إنجليز بين ميا أديك حد إن إداونة يسرية ميا بحني حد أدون كسر أصل نقضي بين لقى مش هيجي كرو دعدوين كأنت بدن حد يلا جش هيجو إبر واحد ما حاكل نعي مركب مجال هذا مقدسه مركي حرادة عن ترك سام لويراني جنرال جوردن لويراني وحنا نعي حرادي مركب وير كسيدا أود نعي ورياشي ونوع اللي جب جبهي صحفيين تي كفعلون لها حقيقي كنبتة معني صوت تبين لها وحلا هنددو ولا أوروريان كده ماله لسوقي ما حد لك كرتان بالي you can't وحنا عشان كرا أما حد لك كرا هبير عتي مجرو معلنك اللغاية هي شخصيات كوابنا هذا الكلام هذا ما كوش شيء يعني أنتي كلاي واحد العقل السيء واحد جعل السيء واحد بريز كذا ما الله صاره يوحد له هنجب أي نقدين قارو حبل شيء جاي واب الله وصي عليه آه بريهن دبعتها بالجرتبة آه هذيل بوع سومو نك إذا عندك هذا لايو إسكجر وريو هذيل بوع سومو هذا واحد كلا لو جوس ما ينن مسخشة أيه وحلو جوح رايا كاميرا ديرو عنجرة حار هذا حار رايا هذي اللي قاعد دوبه والله هيا نبكر هدان لجو جيسن هذا مسؤول كجرا أو سحرانا يبني آدمك إلى الملاعق ما أهني هذي اللي قاعد دوبه كور أو لجود أني هذا حارة يواكن هذا كادينا يواكن من نجا أمس هيسا مستوى كصاب بندقي هنا هذا الكعك ماشى سودي والله سركاتينا يا ما باش أما نجا لجو صدر يا كبي كبي أنت كجرت يا هي ولا قد هو هنايا أنت ما فاهم إيش ها وادسك أكتاي وحاسودن ويا نمان كان ناجي أديك سدان نمان أديك سدان هذا الصومالي وحول كاني على شو دوش قيستيال أو نمان كفولة أيه الله كان سدان إمارات كده عيب الصباح دواد أكتين حرادة صومال حرادة محا عيب الصباحي محا عيب الصباح شاك دي بحرين محا كان الصومالي بحرين صومالي محا كاني هذا ما أقول سراكيل ما أدقى معلمين أفريقيا ما أدقى أبى ساد أقى كلية مصر الصومال إذا أركن قارملو بصدري مركب ماش ما فيها سقوط مادي نين والله فول عيا ناق والله فول عيا ويل والله فولي جبر والله فولي حتى كارن وأكوش شيء وحلا ضعفا يحوي راتي مجرم دل كارن دل كارن ركعته حدنا قيسس كي أبى الله صدق لي الصومالي ده وحيد كراني قيسس كان نادسنا أنا جمرك يهرب وقتها صدق يا أفرسنا وام بربرني قبيلة دان أبر برني قبيل بان أبر برني معني بلشاهان معني وحنا وحبل جو جارين لاندير أنا هاي لانجاب أنا ده أشياء دنا لاندير لانجاب كل أشياء دنا هاي معني والله يابي تن معني سومالي سمي سأدونك ما سمينه أنا قاطي تي لا يابن ماشي وقدم بيس وحياة قيسك كوا لاندير ياش كل أشياء دنا هاي دارود وحولي يهوي أنا كلا لاندير يهوي وحولي دارود أنا كلا لاندير يسون دقلي مريفلي وحولي أنا كلا أول ساس أنا سوي هنا لكن هذا الساس يتوان يسكور سنين هذا ما فهم إيسا بيالان هذا اللي يسمر ديوانك يجرر كي بيان واي هذا اللي عقل ينوى لكور سنين نيني ناقبا وحل أوقي هاي واي وحل نافا هبيراتي مالي صومالي دو سفي عنا يسكور دي كل المابتيل ما يدو إيسين ولا يسكور سنين صومالي مركا ماش حتى السياسة دي قورك اللي مدري جنين انتي نوفا يوبيد انتا سياحي لكن هذا قوشي يابا معني بلاي كتاق انتا already صومالي دو وحاوي هل مركوب بي هدي أركان ودبضي هاي المانتو مانتو دبضي هذا دبضي نوقفتين بركن معني لسكو قبان هاي مضحا اللغان قولي جاي فورتين بانقلي وان فشل ما وحان نحاي فيسبوك يدو ويابيسا مركا وحان ربعين هاشيغو انقنا الفاد ملي ندوغو اندير وحان صوتوري هذا ما فهم ايسا وحي تولوين كجوغي وحي مقالوين كجوغي وحي مكعدوين كجوغي وحي حولا لجري وحي عارق سو ارورين هاي كوي قيل راعي قيل جري وقيل كلي كوي اللعضة وقيسا واوين لي كي قرومن وحي إله لجري كوي سقارة قادن هاي كوي دارة برسن هاي كوي علاش جوغي كوي بارا قد هاي كوي حولا نامين هاي كوي قرفية جوغي كلي وحا ايكرنا مان واي ماركا يسمعني هي باركن بريان باركن اصوت باركن بيه اللي يسكوش بو هذا ما فهم ايسا ماركا ماشي كلية نور رونا يدو حي اهي هذا ما فهم ايسا قويسسك يا حي قويسسك يا نور رونا موقتاي هذا لكن قويسسك يا لسك صوت قلي
naagta haday macnihii baxdo ama ninka uu ka tago waxay walwal ka qabtaa war ninkan caawa isagoo gadisan muu imaan doonaa muxuu la imaan doonaa adoo sii jiifa xabiibi intaa leedahay ama wa xabadka kuu gelshaa baasha xabiibi waxaa sugaysay in ma arkaysay macnihii xabiibi lagu dhaho soomaa xabiibi middi qabso xayaati aakhira u hooyo hadda ma fahmaysaa ninkana suu u sugaayo siduu u sugaayo macnihii lugaha lagu dhaqo suu u sugaayo biyo 10 saacadood la karkarinayo oo macnihii digriiga ugu sarreeya xabiibi lugaha gasho markaasaa wixii digsi yaalay meesha wixii maacuun farkeetooyin intuu dardaro garaafooyinka naag uur lahadda ka hor waxay tiri weligeed ma dhalin weligeed ma dhalin naag waa la guursaday way rintay ma ogtahay marka fooshiyaa qabatay weligeedna ma dhalin marka waa la soo qabtay la yidhi garaafooyinkii dardartay markii foosha ay soo qabatay marka garaafooyinkii dardartay haddaan beenbeentaas kaagama baxayo cunugaan ma ogtahay tartiib inaa u dhashada adiga ilaa dulqaadan maane baashaan waxaan waday markuu galeen adiga saaribtiyaal baashaan adiga waa khatar waay ma ogtahay marka baashii hadday soo qabatay xanuun xanuun ay leedahay wax lagu qosla maaha inta ka dhac garaafaday dardare inta ka dhac dhalmo barad marka waxaan ula jeedaa ninkii dhammaa ee lugaha xoogaa waa lagu dhaqaa islahaa sida aniga oo kale biyo 10 saacadood dabka lagu haayay yaa inta loo keen markuu lugaha sidaa ula galo nalkaa dhihin faynuustaa dhihin garaafada dhihin mar daaqada ku dhac mar albaabka qalab haddana xaasidnimo albaabka inay soo xirtaa laga yaaba mo hadda ma fahmaysaa ilaan ma qaray diyaarsatay dhammaystir qofkan markuu dhaawacmo inay dhammaystirto marka walaalayaan macnihii horta qoysaskiina waa layska soo galay soomaalida allah u gargaaro waxaan rabaa marka inaan ku soo gebagabeeyo baarlamaanka soomaaliya maxaydan ogeyn baarlamaanka soomaaliya maxaydan ogeyn dadku dastuura la bedelaa leeyahay dastuura la bedelaa keliyaad ogtahay laakiin ma ogtahay dastuur keliya inaan la bedelaynin in madaxweynayaasha maamul goboleedyada la bedelayo dadka macnihii maamul goboleedyadan la hadla aniga haddii shalay baa arkaysa macnihii qaarkiin ay u ololeynayeen wax ka bedelka dastuurka waa midkii la idinkugu dhammayn lahaa horta magaciyaaba la bedelayba maxaa la yidhi madaxweyne soomaaliya hal xaba keliya madaxweyne ahaanayo kow madaxweynaha soomaaliya hal xabuu ahaanaya madaxweyne title dambe oo lagu qoraayo ma jirto hadda laakiin maamul goboleedyada maxaa loogu yeeraa madaxweynaha maamul goboleedka puntland madaxweynaha maamul goboleedka somalilan madaxweynaha maamul goboleedka galmudug madaxweynaha maamul goboleedka ma arkaysa macnihii hirshabeelle madaxweynaha maamul goboleed saasaa lahaa mayle ma jirto all of them waxa weeye hal madaxweyney leeyihiin ma aragtaa diktatooriyadda loo socdo kow warqadda jadwalkan ku akhriya waxaan aniga sheegaya maa ha sirta waa taa waxaa loo bixinaa hogaamiyaal baa lagu baarlamaanna ma jiraa lagu yiri baarlamaanna waxaa loo bixinaa wakiilo wakiil ma taqaanaa wakiil xun wakiil magaca baarlamaan ma jiro warqadda waa tana marka qodobka waxaad fiirinaysaa qodobka 51 hay-adaha sida tooska ah loo dooranayo kow hay-adaha dastuuriga ah ee muwaadiniinta ay sida tooska ah u dooranayaan waa kow a baarlamaanka federaalka soomaaliya oo ka kooban golaha shacabka iyo golaha aqalka sare ba madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya federaalka waa bug sa macnihi ca hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen soo mar hadda madaxweyne siciidani iyo ku-xigeenkiisa waa la doortamaano ma jirta hadhowdii hadhowdii waxaa lagu yidhi hogaamiyaha iyo hogaamiye ku-xigeenka waayahay hal madaxweynuu dalka yeelanaya ku soco da waxaa lagu yidhi golaha wakiilada dowlad goboleedka iyo golaha deegaanka
duqa magaalada iyo ku xigeenka duqa ee dawladda hoose meesha loo socdo fahan labo xubnaha u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa ku dooranaya si toos ah waxaa loo dooranayaa si toos ah cod qarsoodi ah oo madax bannaan dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha codbixiye waaye saddex xubnaha ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxaa si toosa cod qarsoodi ah waxaa si toosa cod qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya keliya faahfaahinta habka matalaadda isu dheelitiran ee liiska xiran ee ku xusan isu dheelitiran liiska xiran ee ku xusan khiyaanada fiiri qodobka koowaad ee heshiiska golaha wadatashiga qaran ee la gaaray maajo 27/2023 fadlan eeg bogga kontoniyashanaad ee warbixinta waaye farqadan waxaa lagu nidaaminayaa dhammaan axkaamta la xiriirta doorashada hay-adaha dastuuriga ah ee sida tooska ah loo dooranayo nuxurka qodobkan waxaa laga soo qaatay qodobada 2, 3, 4, 5, 6 iyo 7 ee heshiiska golaha wadatashiga qaran uu gaaray maajo 27/2023 farqadani waxay xeerinaysaa doorashada golaha shacabka oo ay dooranayaan dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha waxaa laga soo qaatay qodobka 3 oo lala akhriyay qodobka 2 ee heshiiska golaha wadatashiga qaran farqadani waxay xeerinaysaa doorashada aqalka sare oo ay dooranayaan dhammaan muwaadiniinta deggan dowlad goboleed kasta oo buuxiyey shuruudaha way hooyata baashaan laga bilaabo Baritoli Soomaaliya waxay u noqonaysaa 1969-kii oo liidata 1969-kii waa roonayn Soomaa maxaan ku roonayn 1969-kii dowlad xooganaan lahayn oo dagaalkii sokeeye badbaadisay oo xuduudaha noo ilaalisay cir dhul iyo bad sharaf aan ku noolayn kaliigi talis sharaf laan ahayn laakiin hadda ka waran hadda xageen marayna ma xuduudan annaga iska leenahay maxaan ilaalinaa waa maya dalka wuu sidbaday marka insha allahu tacaala xasan sheekh maxamuud laakiin inuu fashil maayo ayay u badan tahay wuxuu u shaqaynayaa geele khayraana meeshaas ka faa'iideysan doona sida u muuqata nadiif qaran maxaa ku dari lahayd walaashay walaalatu wasalaamayaa baad baad ku salaamayaa ayee soo dhow waxaan ku darayaa de iyo Soomaali kala tagtay iyo dagaal iyo hadda iyo koow dalka intaa in la haysto in maarta aloosho shaqaysayaal joogan in lagu soo duulin shisheeyahan oo ay hawlo gaar ah ka wadaan xildhibaanada aanuna maanta waxa dhacay ama socda waa kuwii meel mariya wa arrimahan oo dhan iyaga mas'uul ka ah maantana de arrintan hadda soo baxday iyo warqadan hadda ay dayihiin waxba lagu bedelayaana Soomaali kala tagtay bay ku taysaa waxaan anigu arkaa inay Soomaaliya 91-kii meel ka liidata aaday sidii looga hortagi lahaa iyo maaragtay wixii la samayn lahaana si walba iyo gobolkiisa u taalaan u taasana kala Soomaali kala tagtay qaybteedina soo baxday wixii la sheegayna ay yimaadeen haddana waddanku uu calooshadu shaqaysayaal badan ay joogaan oo waxaa in aan sheegayna ah taasaan arkaa marka wax hadda wax nabar aad filaysan xadin ma leh waxa weeye wixii la filayay baa soo baxay gabagabadiina xildhibaanadana waa meeshii ay dadka dhigeen baa la yaalaa xildhibaanadu iyagaa dalka meesha dhigeen maantana iyagaa ku baxaya horta waxa u horeeya oo baxaya ama la cunayo goboladani waxaan aaminsanahay inay badbaadayaan kuusnin walbiba adduunku waa qabiil telefoonku wax yar u dhowaado raalliah aya qolo qolo may maqashaa hadda hadda may maqashaa qola qola qabsan kartaana ma jirto laakiin xildhibaanadana iyagaa ku dhimanaya iyagaa jooga meesha maanta ugu liidatay iyagaa jooga waana ku baqtinayaan waana ku dhimanayaan dalkana iyagaa halkaa dhigay
هورنا وين مو أجن أنت أسنا وين شيء وربط ذن كمان الله يستر على وش هذا شقي سيال بيجوا وردت ما ركض إن جرنا إن بيجوا ورنا ما يو لكن محل قد دور بذا قبيل محل قد دور بذا مركز واحد يبدل هي ما ده بين لوك تلقبته ده عرنت أنا عشر وعي قطع لفت جرين لفت جرين كان كل باب ما ركض أي مالن بور لقى كينا يو مالن ب مرنا وحراعة مرنا ديلا يو مال أصعدي مال كسعد اللي وين بيهرت قطع لو عشر قطع قل لي أنا وحوي ده iyadu wax way waa awal bogooda gaar 10 bay baahaysana lahaano hadee wax way maanta xataa waxaan arkaa iyo raafay oromadi marka waa hal isku tashado waay laakiin madax la heero iyo madaxweyne dal kaligiis maamulo iyo umad israacada ma arkay waxaan arkaa umad kala tagtay umad ma aragtay meeshii ay joogtay meel ka xun aaday ee gobollo la kumaystay dad la baabiyay haddana waxan ka dhacay maaratay meeshan gordon ma ahayd meeshii waxa ka dhacay waa wax maaratay lagu baabiin doono dad badan oo loo dhaarinay hadaba waxa weeye durbaba waxa dad baa loo saarayay oo waxa la rabaa meel gaar in lagu weeraro meel gaar dad gaar in lagu qaarsado ee baaristi iyo waxina waxa la wareegay ba qoladi marka waxa ka soo socday waxa ka soo baxayaan waa dabar go iyo dad qof kasta oo maanta ila lahaa waxbu dareemaya oo ogaayeen oo rabeen inay dilaan oo ku taga intaas aanu arkaa marka Soomaali waxa weeye way diida wanaage bal maanta aan aragno meesha in geeyso waa tamaanti baynu qaadanay taas aanu arkaa bay laakiin markaysay macnihi hadii dastuurka la marsiyo sidaan hadda iyadoo loo dhameyn soo dalkii kala tagi maayo waa kala tagaya tasuurkan hadii la marsiyo dhammaan ka shaqeynaya mal waa mid aan ku leeyahay nin walba waxa weeye meeshu aaday isaga u taala gobol walba gobolkiisa ninkiisa iyo dadkiisa oo waa u tashanayay taas inay dimaanayso oo la kala tagayo shaki ma waxa kaaga jira hadii la marsiyo hadda inuu shaqeeyo Soomaa waxa marka marsiyo waa inuu meel u kaaga shaqeeyo aad haysto hadii la marsiyo awal waa is haysanayo war waa inuu wax isu imaan oo bal aynu wax isla ogolaano waxaa ma aragtay waa isu istaagsanayn laakiin hadda markaan isuma istaagayno hadda waynu isu istaagsanayn waxaan isugu istaagsanayn war bal amaynu intaynu wax dhigano aynu isdhigaysana taas hadii la diido waxa imaanaysa in la kala cararo la isu istaagin dee la kala firdado mar hadii la kala firdadana waxa weeye dadku waa deegaano dadku waa qabiilo dadku maanta xumaanta u badan dadka maanta imaarto waa hubaysay dadkii hore maaha taas marka waxa keenaysa in si toos ah meel muddo dheer qaadsa ama laynagu qabsado ama qarniyo badan qaadata iyo inaynu kala tagayno laakiin hadda weli waa uu soo istaagsan aanu marka waxaan ku talin lahaa war in inta la isu istaagsan yahay la qiimeeyo oo bal la sugo dadka hadda waa isu istaageen laakiin isma dhageysan bal inay isu soo noqdaan oo nimba meel uu istaagsan yahay ku soo noqdo la isu soo dhawaado oo ka dambe hal miis la fariisto oo marka wixii la isku raaco la aado sidii aynu markaynu burburay dowladan iyo yabka iyo waxaan hadda aynu isku haahaysano aynu ku samaysano aynu u helo anigu taas aan ku baaqayaa laakiin u maleyn maayo in la dhageysanayo haddii taa la waayo kala tag maahe waxa weeye nikodbi meeshu taagan yahay kasii ordaya anigu taas aan u arkaa waana kala tag meeshu ugu xumayd weliba meeshu ugu xumayd laakiin hadda madaxweynaha Soomaaliya markaysa imaaraadku la dagaalay waad aragtay wixii ka dhacay magaalada Muqdisho imaaraadna waxa weeye dagaalkiisa hadduu sii karar qaadan doonaa iyadoo geelana uu doonayo in Xasan Cali Qayre uu ku bedelo marka jidka hadda uu falaayo Xasan Sheikh Maxamuud qof kale uu u shaqeeyo soo ma dhigi karno inaadaranu taas salaam ba sheega Xasan Sheikh iyo xildhibaane Xasan Sheikh kaliya sortayay naayadeen horta Xasan Sheikh nimanka uu ku tashado oo wax walba uu soo qaso uu og yahay inay maaragtay gundi ku yihiin oo undercover ku yihiin waa xildhibaanada Xasan Sheikh iyo xildhibaanadu dalka way baabiyeen wayna burburiyeen iyagana waaye iyagayna tahay qabiil kasta iyo gobol kasta xildhibaankiisa inuu la xisaabtamo dalkana meeshoodana aanu ku soo noqon anigu waxaan qabaa xildhibaanada inay gobolada ku soo noqon nin kasta oo dowladda Xasan Sheikh ka xildhibaanka ah in aan loo ogolaan gobolka uu ka yimi Xasan Sheikh kaliya maahe nimankaas hadduu kan ugu sarreeya yahay ee odagan aadan dambiil site iyo kan ugu hooseeya hadduu yahay iyo Xasan Sheikh waa buroonka burburiyey dalkiina baabi'iyey keligiisna lama dagaalayaan waxa weeye meel walba ay hunguri ka helaayeen bay marka hore galeen haddana waxa weeye dee way ceebaysan yihiin hadda waa dogta ay siraha ka soo baxay meeshii ahayd dagaalku ciidamada lagu laayay waxyaabo badan oo aynu inagu sheegi jiray laakiin naloo haysay inaan lacag ku qaadano nagaa haysay inaynu qabiil iyo qof gaara u necebnahay baa maanta soo baxay oo barkood hadda banaanka yimaadeen
dadkii joogay wixii lagu hayay calooshooda shaqaysayaasha eeba badan baa soo baxay marka kulligood waay walaal xasan keliya maahe kulligood dowladdaasi u dhan tahay way tahay waa meesha dalka dhigtay waa dalkaana waa dadmay waxa weeye nin walba una meesha aad taagan tahay baad ka carag doontahay ogow taasaan u arka way laakiin madaxweynaha soomaaliya ilaa iyo 25,000 oo ciidan oo la laayay kama uusan tacsiyadaynin kuliyaddii jaalasiyada u dambaysay caws weyne iyo caad laakiin xalay sidii dhaqaatiirta oo kale ama kaalkaaliyaasha dharkii dhaqaatiirtu qaatay isagoona ka dambeeyey buu haddana u tacsiyadaynaya marka madaxweynaha shacabkiisii hadduusan u tacsiyadaynin iyo saraakiishii iyo ciidamadiisii shisheeye u tacsiyadaynaya marka madaxweynaha ma waxaan dhihi karnaa madaxweyne soomaaliyeed mise madaxweyne shisheeye inaadeer madaxweyne soomaaliyeed ma ahe waa madaxweyne shisheeye dee dadku u shaqaynaya adigu marka hadda aad hay-ad u shaqayso oo hay-addaas ay ku shaqaalaysatay meeshii aad rabtee meeshii ay ku geysteen aad wax fiican ka qabato abaalmarin bay ku siisaa soo ma marka abaalmarintii baa laga qalday oo maanta xoogaha ka kala jabta siibu marka warshaqadii waa haaye dalaaya ay heshay buu ka wadaa innagana inooma shaqaynayn ninka hadda xasan shiikh iyo gruubkiisa oo iskuwatana u aaminsan inay dal u shaqaynayaan waa qof aan adduunkana wax ka ogeyn soomaalinimana ku jirin maaragtay wax uu ku nool yahaan aan garanayn xasan shiikh dadkii ugu shaqaynayay iyo dadkii maaragta uu wakiilka ka ahaa buu hadde waa dhib ku dhacay marka iyaguna matala iyagana waa inuu maaragtay ilaa kambaniya hadda markaad kambani madax u tahay kambanigaagaad jeceshaa inuu kuulaysto oo uu brodantiga u wado ama arrinta uu wado uu wax badan bedelo oo isagu soo baxo marka qoladiisibaa dee xogaa dib loo geystay taasna waaye midda uu ka xumaya laakiin kuwan soomaalidan dan uma aha isaga waxna uguma fadhido wiilashaan yaryarkaa iyo kuwan baaba'aya iyo imisa wiil baa hadda meeshan xataa xamar dhexdeeda arday la tababarayay saakiina wiilal yaryar oo la tababaraayo lagu dhameeyey iska daa inuu u tacsiyaye xataa qoraal yar kamuu soo qorin maantana waa arkaysaa sida uu u bahdilan yahay marka inaadeer annaga nama matele wuxuu matalayay baa dhib gaaren qofkuna qofkuu matelo uu dee la xanuunsadaa anigu saasaan u arkaa waaye madaxweynaha soomaaliya ugu dambayntii wuxuu yidhi argagixisada soo weerartay xerada general gordon waana cambaaraynaynaa argagixisa siday ku geli kartaa meeshaas askartii meesha ka shaqaynaysay wey waxa xabadda riday ee imaaraadka u shaqaynaya see marka argagixiso ku geli kartaa meeshaas meesha argagixisa ma gelin argagixisa iyaga ay geliyeen unbaa gashay iyagaana argagixisaa dee iyagayba ka buuxdaan dowladda maanta waa ognahay waxa haystoo dhan waa wada argagixiso marka kuwii iyagu ay hayeen unbaa geliyey waana meesha uu hadda ka murugaysan yahayoo u cabaadayo oo u qasabtay inuu xataa dhakhtar isagoo dhakhtar ahayn oo dhar dhakhtareed xito isilaawo oo wuxuu matalayay iyo dadka uu mas-uulka ka ahaa midna uu garan waayo oo isku dhex yaaco waxa keenaya muu filaynin dee middaasaana keenaysa dalkaana ina adeer meeshuu aaday iyo waxa geeyena waa la ogyahay argagixisana dee waa la ogyahay hadduu xasan sheekh argagixiso ka naxayo waxay dib u geysato waa ogtahay wiilasha iyadaa ka qiimo badan nimankan wada dalkoodii soo burburiyayo islaankii oo dhan soo burburiyayo calooshoodu shaqaystayaal kusoo burburiya maantana annaga calooshoodu shaqaystayaal nagu hayay waxa weeye inay baaba'aan ama ay burburaan isagoo wax xanuun badan in wiil soomaaliyeed ama dal soomaaliyeed u baabo marka xasan sheekh waa dabal ajanki keligiisna maahe waa gruub dhan baarlamaanka ka koowah maxay ahaytay wasiirada ka koowah nin kasta oo madaxa oo dowladda ku jiraa ka koowah ilaahayna waxaan uga baryay inaan sida ay isika daray inuu u baabiiyo una ceebeeyo madaxweynena ma aha mana la dhihi karo madaxweyne xasan sheekh ninkii dhahana waa nin aan ilaahay aqooni way maxay dadkan dimuqraadiyadda sheeganaya ay u diidan yihiin in qofka ma arkaysa uu hadlo wixii jira in la sheego qofkii qof laga dilay qof baa laiga dilay inuu dhaho damul jadiid maxay u diidayin sidaas damul jadiid de waxay u diidayin iyagu 4-9 waad ogeyd oo media ay fadhin jireen shacabkuna waa u tacabtumi jiray waa la ooyi jiro waa iyagu cambaarayn jiray haddana waxay qarinayaan dee waa ceebo badan yihiin boogahoodaa badan ceebtoodaa badan waxay hayaan bakhaa'inima dalna uma shaqaynayaan way is-og yihiin waxoodiiba marka diidayaan inay banaanka usoo baxaan iyaguna waxay samayn jireen bay og yihiin oo dowlad aan intaasba ahayn bay intaa xumaan u raadin jireen oo xataa dhiig islaameed ku geli jireenoo dad islaameed ku layn jireenoo ugu ololayn jireen marka iyagiyo caddaymo lagu haayana way og yihiin waxa ka imaan kara taasay u diidan yihiin laakiin waxaan la yaabanahay kuwa la aaminsiiyo dalkii jooga maahe kuwa waaga hore iyagoo u sacabtumi jiray ee u ololayn jiray oo banaanka jooga hadda maaragtay iyagu aan xataa
عيبني شيء كري مركب كروب ده عيب يسمو هاي وحين ودي دني وحوي بابا هو ده بدن صح بدن هو هاي قرن وطول مية بابناك يا لكن حتى قريان يا حتى يا قرين با يو ساق متى جنا يا ما لنا يسوب حدا هو يسوب حدا حتى هو يسوب حدا يو ساق قرين يا ما هو البا يسوب حدا ما أنت أنا ما يقول ريت تعلم ده هو أي مرض كفيل ده هاي فرقة وحنا قرش قط مشي هاي لكن عبورين ويتفتح aad iyo aad bay u maasantahay gabadhaas nadiif qaranay ahayd 100kiiba 100 walaal kala qadka ku jira aduu joogo waa hadlayna walaalkay taleefanka u dhaw oo codka kor u qaad maxa dhilay codka kor u qaad hello hello walaalkaas isaga inuu hadlay laga raba isku day inaa codka kor u qaad aad arkay may maqla walu maqla ya hadalkaaga isdaba dhigo cod kor qaad aadanu waxaan leeyahay horta waa si shalay ani aan u sheegay oo tahay ninka hadduu si degdeg ah isbitaal ku tagay waa kaar krisho ama in toksi NGO meesha ku jiro ama in asaga oo macnaha waxaan oo hoos wax kale ay jiraan taas ka sii daahimaa marka waxaan rabaa baarlamaanka iyo umada Soomaaliyeed inaan la hadlaa raba waxa maanta lagu dheelaayo oo la halaynayo oo sharci ahaan loo soo dhoobayo oo dastuur aha horta dad baa lacag ka bixiyay ee dastuurkan ku mirgaarka lagu sheegayo dad aan Soomaali ahayn baa dhaqaale ku bixiyeen maalintaas dhaqaale ay ku bixinayeen Soomaali meesha maanta ay taagan tahay ma taagnayn marka wixii la soo dhoobay oo la rabay bal in oo si tartiib tartiib oo Soomaali is ogol oo shacabkana la dhaqgalo oo markaasii la rabay in wax laga bedelo ilaa wadanka afartiis geesood markii la hadlayo dabadgelin la rabay in wax laga bedelo hadii maanta la taabto oo la burburiyo waxaan qabaa bariya soo dhisi doona waqtigi shalay 4 sano ina u maleena Kenya la fadhiyay wax faa'iido laga soo gaari ma lahan intaana lagu watay oo Soomaali isku hayay waxaan hadda la farfareynay ayaa Soomaali isku hayay markaa waxaan hadii hadda la farfareeyo oo dibkan loo geeyo horta wixii waa saasa Soomaali ay ku kala tahay marka waxa kale oo rabaa shalay golaha wada tashiga dani waaba ka maqnaa lafta gareen waa taagnaa inta kalena way taagnaayeen marka hoggaamiye iyo hoggaami ku higeen ayaa la idinku magacaabi doonaa hadhowdi ayaga hadii fadhigaas ay fadhiyeen ay ogolaadeen lafta gareen maanta hadda kama shalayn karo hadii asaga uusan wax ku ogeyn oo hadda gadaashiis la bedelayna asagay u taala marka wadankan Hassan uu ahaa Usmaan ay ahay heeda ahaa ma ahan aniga waxaan qabaa shacabkiya joogo nabadoonadii ma wax hadli karaan oo waa si hadda nabadoon shalay uu hadlay maanta asaga isbeeninaay shacabka inay istaagaan qabiil walba ayagoo ku jira ay adeeyaan dadka baarlamaanka jooga inay nimatilaynin inay sheekno banaanbax sameeyno adduunka u sheekno gudaha hadii lagu banaanbixi karin banaanka aan ka banaanbaxno baarlamaanka uu ku socdo annaga nama majlo shaqo kuma leh in la adeeyo aniga ma hadii kale aanan way raatay in dabadooda la qabto hadii inta meesha ay taagan tahay hadda waxa laga qaban waayo maalin soo socota waxba laga ma qaban karo way ma kula tahay marka gudaha in lagu banaanbixi karo Muqdisho hadda Muqdisho lagama banaanbixi karo laakiin waxaa lagu banaanbixi karaa ii sheeg Garoowe waa lagu banaanbixi karaa Baydhabo waa lagu banaanbixi karaa Kismaayo waa lagu banaanbixi karaa laakiin inta xamar ay agagaarkeeda lagama banaanbixi karo intaas haday banaanbaxaan oo dibadda anaga hal maalin intaan isbalansano xarunta qaramada midoobay aan taqno waa samayn karnaa ilaahayna waa garab gali karaa intaas aan ugu filan adduunkiina u sheegno way dastuurkan hadda macnihi ee Soomaali wax lagu yagleelay hadii la bedelo oo diktatoriyad loo bedelo maxaa ka dhalan kara ay kula tahay waxaaba ka dhalin kara in habiyo dowlad aan rabin oo ka dhalin kara sababta tahay shalay maxaad loo weeraray maxaa siyaad bare oo wadanka horumar u waday ugu yaraan adiga hadii laga wareero 3,000 oo qof oo kale ay dhibaataysanayeen laakiin wadanka meel buu iigsanayay wax soo saar buu lahaa wax buu dhoofinayay sokor buu soo saaray bariis buu soo saaray asaga isku filana gudihiisi asagayaa laga hor yimaaday diktatori waa laga hor yimaaday maantii asagii oo wadanka afartiis geysta haystay oo wax soo saar kas lahaa hadii la diiday nin maanta xamar oo afar xaafadood aan lug ku tagi karin maanta markuu yiraahdo diktatoriyadan sameyna soo hogaami kooxeedkii looma soo noqon hogaami kooxeedkii soo ma imaanin halmaa dowladan haysana wax
waxaan la isabtuma ma rabno intaana aniga isku ilaalinayna intii oo kala raabo intii kalena magaalada aanu firaaqayso taas oo maaha walaalkaas isaga uu maadsan yahay studio warbaahin Southern Media Corporation ayuu noogu warramayay dad kala duwan oo farabadan ayaa studio-ha soo wacatamaya waxaan soo qaban doonaa Yusuf Wadani oo isagu u dhashay beesha Cali Gaaf haduu joogo oo maarkaysa doonaya inuu wado Yusufow maarkaysa dastuurkii waa la bedelaa la leeyahay xaaladda meel adag bay maraysaa waa ku salaamayaa adiga muwaadiniinta ku dhageysaysa iyo kuwa ku dhageysan doona iyo adiga waa idin salaamayaa anigu waxaan leeyahay meesha waxa waaye horta hadal sheekh madaxweyne ninka anigu madaxweynuhu ma aqaan waxaan u aqaanaa Birgushiin Birgushiin nin la dhihi jiro waa adigana hogaamin jiraa jiro boqta oo faladamir buu tiraa diyaarad la riday ma fahad hadal sheekh ma shaqo marka waa Birgushiin ma fahad waa hogaamiyaha kooxda ma fahad ku soco marka waxa waaye ninka la yiraahdo anigu haddii aniga ra'yigayga la weydiiyo oo ra'yigayga ay tahay xasan waad arkayseen soo isu bihinbihayay oo dhulka isu dhigaayay boqol sargaalin ka badanaa naga dhimatay maalinna ma tacsiyay ma fahm marka ninkani inuu forum project yahay oo video ya laga hayo oo ciyaal ilmihiisii islaamihiisii rahaan loo dibaaji loo haysto asigaa qiray ma fahm marka waxa waaye soomaalida anigu waxaan u sheegayaa ninka la yiraahdo ninkan waa forum project waxa uu mashruuc ajnabi ninka la yiraahdo nimankan maxay naga soo Colombian iyo Bahrain iyo Imaaraad maxaa noo keen marka anigu dadka Twitter-kaana ku soo qoray anigu waan amaanayaa dadka in la laayo waana ku mahadsan yihiin cidii lay sababta ay tahay yihiin dadkan marka xaali dheera uu cadaw yahay oo maad karatay cadaw yahay oo Soomaaliya ninka Colombia ka yimid iyo ninka ka yimiday ninka la yiraahdo South Africa ka yimid oo shaqaystay iyo ninka Imaaraadka ee soo gaabiyay Libya iyo ninka la yiraahdo Yemen iyo Sudan soo gaabiyay maxuu yaasi marka gixiso maaha waa arka gixiso ninka la yiraahdo ninkaasuna shabaab ma ahayn askari caroodo u ahay oo la yaabay bahdilka maxamar iyo Soomaaliya nin carab uu kugu yimaad kugu bahdilo oo gabadhaada kugu harqufsado oo ilmahaaga kugu hor laayo oo kugu bahdilo ma ninkaada hayaa jiro ma jirta dadka ayaan been loo sheegin waxaani Wagner Group waayo horaan u sheegay dadkaani dowladnimana ma rabaan laakiin dadka annaga ugu nasiib dararo weliba beeshaydo waa kaftabayaahe annaga meeshaydi shabaabba haysta marka dalku waa kala tagayaahe maamulnooma dhisine reestalkii xagee ku baxsan raba dhibaatada ugu horreysa annaga ayna soo gaaraysaa oo xamar qaxooti ku naqay ma fahm Yusuf Awl laakiin askarigan xataa laba maalmood isoo maqan xerada markuu yimaaday ciqaabaha tahay leen waa lagu fuulayaa ciqaabta ku soo baxday waa in lagu fuulaa hayay buu yiri waa soo tukanaa isuga hayay ka warran ninkaas wuxuu la mid yahay xalane ma taqaanaa ninka xalane la dhihi jira xalane uu la mid yahay waa haliyay qaran ninka la yiraahdo taalaana loo taagaya waa haliyay qaran ada uu horeeyay calooshii uu shaqaystayaal uu laayay uuna ku mahadsan yahay calooshii uu shaqaystay iyo dabaadilif ninka soo raacana waa dabaadilif kale haddaad askari Soomaaliyeed tahay Imaaraadka kaag fogow haddaad muwaadin Soomaaliyeed oo xamar joog anaa ku dhahay kaag fogow haddaadan kaag fogaana xawaal baa lagu diraa Imaaraad maxay naga ilaalin karaa iyaga ciidamada Imaaraadka ciidan Ameerikaan ha ilaalin may Dubai ku ilaali xoogii ku ilaali xoogii xamar ku ilaali hayaan Dubai xayugu ilaali waayo su'aasha waydii dadka Imaaraadka may laakiin lama ogeyn calooshada shaqaysteel inay joogaan haddana saas ay tahay boqol jeeray sheegay boqol Colombian baa joogo meesha ay keenay xawaay askariga ciqaabtiisu waxaa laga dhigaa hadduu iska maqnaaday laba beri in la fuulo maxay tahay waxaas ya idagayso Colombia waa ninka iyo ninka la yiraahdo South African ma wari South African aan ay ku tahay ninka la yiraahdo calooshii uu shaqaysayaalka iyo Imaaraadku waxaysa Yemen ka Yemen ay ragoodi fuuleen oo waxay xutiyiintan dagaalamayo oo dagaalka ku jira waxa intaa gaarsiiyay oo ragga hubka u dhibo Imaaraad maba jasiiraddii suqadar ay ka qaateen say degan yihiin Mossad baa ku jirto Yahuud baa ku jirto Ingiriiska
ان اي سيجسا ku jirto ninka la yiraahdo FBI ba ku jirto waa wax isku xiran ma fa waana wax loogu talagalay dalkayn lagu baabiyo xasan la soo diib Soomaalida su'aasha aan weydiinay waxay tahay ku xasan taageero ninka la yiraahdo xasan tuure oo xasan shiiq abtigiisa ayo xawaale maxamed ahay iyo wiilki yusuf shiiq oo ay kala cal gafay aruur sahay beeka galadeeday ku dhinteen tusaalaha ugu sakeeyo labadii guuto ee ku dhimatay alqoola barigiisa labadii guute ee Soomaaliya ee uu kamid ee ninka alqoola meesha ka hagayso oo gawaani lagu laayay oo saxa Saleeman Saruur ee digliye milifle daarood isugu jirtay oo shabaabku gumaadeen ma lagu Xasan Sheekh ma ka taasiyay oo isbitaalka ma ku boqdo dhaawacyada kuwa la socda ee aan damiirta lahayn oo su'aasha is weydiiyay hata hadal yar nima kula soo meega wiilo saxad ah dib meega saleema hata hadal habar gidirta kula qof habar gidir hayno ma taageerta Xasan Sheekh ma faa qof habar gidir dhoon ay ku taageere dhoonba ku taageero wiilo shaadi bi koodi ashaat maqaarkii wiilo habar gidir ashaati waa Xasan aad baaki wiilo habar gidir iyo aab gaar u xuro hay ninka taageerayna waa xadaw asigaana mashinri ama murtasab waa gartay marka laakiin maxaa laga baran karaa madaxweynaha Soomaaliya in calooshoodu shaqeystayaal madaxweyne maanta ragii Soomaaliyeed hadeen madaxweyne hadeen gudoomiyaha Wagner Group Brigushinka labaad gudoomiyaha Wagner Group maxaa laga baran karaa waxa laga baran karaa laba sano oo ekaafa online dadweynaha aan u diyaar garowno kadibna cadaw aanan iska dulqaadno dadkiinagu soo dhisay aan dibaatada keen waana hore 100 jeer ku qali say suurta gal ku tahay aqliga Soomaalida uga dhaadacaysa ninka wax garto uga dhaadacaysa ninkii Muuse Suudi dala fadhiyo oo xaakinka u ah gurigii dawladda oo la haystay ku gambahay oo saadaq joon xagowada markuu dawladda qiyaamay shirka artificial shirka la yeeskale dawladda askale ku soo dhisay cadaaladda ka sugeysa ma yadde wax aqliga waa bil aadanka waa inay dadku sidii waa tii oo sheegay dhiga cagaa dheer odagii raysal wasaara waa inay sidii bil aadanka ku noolaa waa runtii kelmadda sax weey bil aadanka waa dadkan ninka Xasan taageera uu waxa waa waa loogansiga libaax uu qabtaa mid kale xaggaasay booreysa marka uu dilo oo ilmihiisa u dhigo oo soo dooya marka ninka Xasan taageerayo ama afta gareen ha naqdo ama qorqor ha naqdo alguutaas waxa hadalba male magaalada dhigada u dhex fadhiya ninka la yiraahdo ama Axmed Neesel oo dhigi habahay Axmeda waa ninka shabaab ahsan aw argagixisa miyaa joogta xamar aan ahayn ninka la yiraahdo Xasan Sheekh groupkiisa dadka awaa igraan tahliil su'aasha weydii dadka waxaad weydiisa igraan tahliil amina awaa ma ku oranayahay ma ogyahay waxa sheegtay inuu ogyahay cidda disha roob la baahan ma la soo xiro asigaa yiri way duubantaa asigaa yiri anaa og cidii disharan waa naqaanaa uga keen ma la do waa galti waa dambi ninkiisi taagan yahay way Xasan Sheekh Maxamuud haddii dastuurka aan hadda oo macnihii Soomaali aan u dhamayn oo la degdego oo meel mariyo maxay ku dambaysanaysaa Soomaaliya ma u shaqeynaysaa diktatooriyadda uu rabo maxayaysa raayigaagu waa maxay Yusufow waxa waaye Xasan Sheekh ama gaqda igu sheega ma guluf xol iyo tigo runta uun hagees ma roona Xasan Sheekh bay daba ma xakuyo kismaayana ma xakuyo bay daba iska daaye ma eelasha biyaha ma xakuyo kismaayana ma xakuyo ninka la gaday garbahari ma xakuyo meesha la yiraahdo ma xakuyo ninka la yiraahdo bari ma xakuyo ninka la yiraahdo iyo ninka la yiraahdo budlaanoodan ma xakuyo galmudug ma xakumo ninka la yiraahdo marka makaal muqarrama xukumaa ima makaal muqarrama tasuul ka shaqeeya wuxuu wax la waayay geelow ruuxi waa lambawdida waa garasho xumada uu qabi garasho inaan sanguu jirin taas dariil ah waa dastuurka budlaand iyo somaliland iyo baydaba diiday inta laga oo ninka la yiraahdo ay qof galba diiday inta ka shaqeeya way ma jirtaa demelo ka shaqeeya marka waa iska riyo iyo waqti idagayso aye waa waqti dhamays laakin madaxweynaha waxa waa waqti dhama madaxweynaha Soomaaliya markuu mucaaradka ahaa wuxuu dhigi jiray farmaajo diktatooriyad buu rabaa annagu waxaan rabnaa dimuqraadiyadda inay shaqeyso saasan u banaanbaxayna sidaasoo 24 saacadood idaacadaha uu ka sheegi jiray madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud laakiin
laba sano iyadoon la gaarin xukunka markuu joogo in uu raadiyo diktatooriyadii uu ka digi jiray xasan waake marka xasanku waa kuu sheegay xasanku waxa waaye forum project waa mashruuc ajnabi markii hore intuu qaylihi hayro dadka u sheegi jiraan meelo badan oo ka laata ninkani waa forum project waa mashruuc ajnabi waxa waaye ninka la ninkani ninkan qolofkiisa arkaysaan waa imaaraad iyo moosaad isla socda waa iyo ethiopia iyo kenyan wada socda waa oo hal qof ma fahmin marka diktatooriyad ka shaqaymayso waxa uu dadka ninkan la dabeec taqiin iyo dubodikaaga iska day xasan waxaan leeyahay adeero ninka la iskuulkaagi iyo ninka la yiraahdo ilmahaagii islaantaadi aad halkan ka shaqaynmayso xataa haddii xamar niman qabsahayaan xasan maahan dadka qabsa mafaad xitaa haddii xamar dad qabsahayaan xasan qabsan maayo manbeen baan isu sheegay maba diktatooriyadu shaqaymaya soomaalida waxaan ku dajihayaa labadaa sano ee qaabta aanu dulqaadanno ee dalkayaga dumin mayno askarta militariga ee booliiska waxaan ku dhiirigelihayaa dalkaad u dhaarateena wax kastoo dalka dembi ku ah madaxweynahaba ha ahaadee tilaabo sharciga ka qaada nin kasta oo dembiila oo dalka dembi ku keena yuusufow ma moodaa marka hadda haddii sanooyin ama sanad hadda ka hor qabyaaladna lagu sabay oo durbaan qabiil naloo shiday haddaan soomaali nahay hadda ma arkaysee xasan sheekh maxamuud iyo tiimkiisii cidda ay u shaqeeyaan inaan ogaanay soomaalida aan u shaqaynin hawiyana aan u shaqaynin abgaalna aan u shaqaynin soomaalidu xilligii ay soo jeesan lahayd marka maadaama xaqiiqada hadda ilaahay uu tusay calooshood u shaqaystayaal ragga fuulaya loo keenay mashruuc qoysaska lagu duminayo loo keenay sooma wanaagsana soomaalidu hadda inay si dhaba u soo jeesteen ila ninka la yiri waa lagu fuulaya soomawanaagsanwarkilibyada maxalino dadku hadda wadaaro kilibyadaa duubi jirtay oo laba sar ka hor duubaysay lakiin anigaaan waxay dhahayeen nin hawiye nacebaa tahay haween keliyaad wadataa nacayb qabiilaha kugu jirta ay dhihi jireen badanaa soomaalida maya idegayso ninkii walaashii faraqeeda furo jiray oo ninka la yiro mukulaal nin sida ninki dhigdhigi waayee dilay muxuu qabyaalad ka sheegay dhegayso ninkii nin mukulaal wasta istaag ee xad wadaa dhihi waayee madaxa ka gooye ee haduu arkad yaa mukulaal fa ka soo tiri ma ninkaasaad adigu dhegaysay hadheg waxaa ku dhaliila waa nuuca mafa waa waxaan damiir lahayn iimaan lahayn diin iyo dhaqan lahayn xoogooda iyo sharafkood ku kalsoonayn ee xasan sheekhna u socon mayso waxauri inkastoo studio bartay dabta soomaali aabiinima weye wada caaqil dhaqan maayo dha ya marka xasan sheekh uma suurtagelayso soomaalidana waxaan leeyahay dib u daawdhay kilibyada laba sano ka hor oo duubiyo macaliku iyo cabdixis iyo waxay duubi jireen daawdha waa xaqiiqo wagner gruuba joogto dadka waa la fuulayaa nin walibow amaan wax iska celino amba hallaydin fuulo amba wax iska celiya soomaalida waxaan leeyahay waxaa noo bannaan hal wado inaan dalkayna xurayna noo bannaan shabaab ka xuray mayno soomaali kale ka xuray mayno aan ka xurayno imaaraadka iyo dad kala soo way yuusufow su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiisto waagii farmaajo uu joogay villa soomaaliya agteed ayaa xataa xasan sheekh maxamuud iyo mucaaradka oo dhan ay live ka soo geli jireen hoteelladay ku shiri jireen way buuqi jireen way qaylin jireen maantay wariyaashii kulligood waa la aamusinayaa macnihi xaqa lama sheegi karo qaarkood xataa macnihi waa la rakaataynayaa filimaana laga duubaya qaar waa la handadaaya sababta maxay tahay sababtaan kuu sheegaya horta dadkaani dambiirma horta wariyaasha soomaaliyeed boqolkiiba sagaashan inkastoo dad wanaagsani ku jiraan boqolkiiba sagaashan wax la yidhaha sharuuray qaataa moogtahay dadku markii dowladdii baxday dadka dambiirtaadhi ma fahad qofku wariyaasha soomaaliyeed marka boqolkiiba sagaashan horta sharuuray qaataan oo lacagaa la siiya ma fahm waa sharuur la yidhaahdo adigu ma taqaanide oo dhan imaan lahoo shaqaystaa tahay laakiin wariyaasha soomaaliyeed boqolkiiba sagaashan sharuuray qaataan kuwii qayli jiray oo hadda sheekh dabaordi jirana waa ogtaayo in adeerkay balwaana kamid ahoo fiidiyo qaawo baa laga hayaa blackmailing ma fahm anigu nin wax qariyo maahid ma fahm babad hataa ninka la yidhaha waa marka ciladu laba
marka ma ogolo damu jadiid iyo dameera la socdo iyo shayaadiintu ma ogolo in xumaantooda la baahiyo waana dhaqanka madaxda shayaadiinta horta su'aasha soomaaliyu taalla waxay tahay imaaraadka caruurta oo israa'iil hub iyo gantaala siihay oo cunto u dusihayahay soomaaliya macaano u shuba dadka yaan lahaay may idagayso dadka gaza ku go'doonsan imaaraadku way duuban tahay public bay ka yiraheen waxaan diyaar u nahnay in meesha loor lagu laayo imaaraadku ayagaa dhaheen anigu ma dhihin idaacadahay ku jirta marka ninka aaminsan labada afarta milyan ee gaasa ku go'doonsan ee la rushayahayo ninka aaminsan ninka dilaya inuu ku jirna tagaya ninka soomaaliyeed iyo gabadha soomaaliyeed maxuu u qaba kariyaa maxuuse ka aaminsan yahay soomaaliya taas u taalla waxaan ku leeyahay ama gaada igu sheega maguliaoliya tigo runta una gees mari soomaaliya way istaqaana waa lays arkayaa dalkuna sidii dowladdii maxamed siyaad barre ahayd ma ahan nin waliba deegaanba u dhisan lugooyada iyo dhibaatadu waxay ku dhacaysaa beesha hawiyo bis hamar dhibaatadu waxay ku dhacaysaa beesha hawiyo dowladnimadana gacantooday ku burburaysa laakiin ilaahay waxaan ka baryahay inaysan naga burburin dalku uu hormaro kooxdan wagnerna waa daba joognaa ilaahay baana fashilaha horta ilaahay hadduu ku fashilahay wuxuu yihi nin ilaahay dilayo qajab qajabtiisa lama dhegaysa lama maqlo isku dhegan sooma moodin gordon wixii ka dhacay see loo heshiiya dhegayso ninkaani waa nin baahan iyo dadka la socda kuwa baahanna inuu wax ka qaado rabiya ma fahm wuxuu yihi nin baa waraabaha hal naasaa ka gooy asagoo nirsi cunugu nugu aforyaa ka gooy wuxuu kuri xay ku nuga xasi ka nuga waxau rabiya dhulkay dhegayay inay gato inuu gato ilan waa gaajaysan yahay ayaguna waxay rabaan waa gaashinaysa inuu meel meelu kama dambayse inay meesha kusii adkan halkaasaa laysaga dhacaya ma fahm marka soomaalida guul baa u rajayhayaa waxaan leeyahay dowladnimaana deeqdo kooxdan wayna dhaafaysaa si hogaanka dalka caasimada waa in la bedelaa anigu digniin baa sibsaa caasimada dalka waa in xaq muqdisho laga bedelaa kow hogaanka dalkana waa in aan nimaan u qalmin ninka waa in khalfiyaadkiisa hostarigiisa waa in la baara jeeg baa garoon lagu sameeya soomaaliya saas baan leeyahay baarlamanka nimanka daarood iyo nimanka raxanweyn iyo nimanka ninka la yidhaahdo dilia malifle iyo nimanka direedood doortana xasan shiikh laba sano ka horaan dhahay gacantiisa udi ku ciqaabahan ku dha hadda ciqaabta idin bilaabatay waxaa la yidhi waxaad cunta uun meeshaad ka dhigi lahadaa lagaa raba xoolahaad xasan shiikh ay maarad ka qaadateen dabadaad ka xaari lahadaa xamar kula raaxaysa mayso yuusuf wadani weeye oo ma arkayse qabiilka lama qariyo waa nin caligaaf u dhashay ma arkayse waxaysle ah ama war culus dadku waxa weeye iskuma jiraan qabiil walba dad fiicanaa ku jira wadani ah soomaali ah qabiil walbana dad xunaa ku jira horta soomaalidu sidaasaa ogaato dad damqanaaya dalkooda u doodaaya sida yuusuf wadani oo kalea ku jira waan u hambalyaynaynaa dad fara badan ayaa raba inay hadlaan inta karaankeenna waxaan isku dayi doonaa inaan jaani siino idinkuna aad dhegaysataan war dalkii qatar uu ku jiraa haddii uu sigbadana meel laga soo celiyaa lama oga lamana hayo waxaan qabaa dadku in ay wadaniyadda markaan u soo jeestaan dalka qatar culusuu ku jira qatar cadiin ahey soo dhowow maxaa ku dari lahayd codkaaga kor u qaad hadal walaalkay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa kalaankaad adiina dhegayso aytuna salaame markan may lahaa horta ilaahay khayr hana waafijiye may dhaman may dhaman may dhaman walba ma dhamana meeli walka dhaman ma lee waaba fashilan tahay walyaalu male kolay lankii gundaraw saas may la ray dugida lang roogna saas dugida liyaal ara jiray ahawii hadda kolay wali isu suub yahay waaba iskahaaray isu baa iskahaaray hadda wal dadka eedaawna ma leeha mayl haa amaar de hadda ma hadda mashtar oo ilaahay baara fadaan meelin wal kale yaalo male tuugada oo haweesheena ay ibaaraadka oo riga kufsidoha aan la leeyahana malaaqaad hadan sheekh maxamuud laydu wadade
نعم والبغل قواد الله من اللي بيلا دماتي أصلا سفر هنا دماتي أبر كده ريو هارانتي وصل لحال مالا وصل لشك يسين دماتي يعني برلمان كي أو مار دي أو كلي أو أصلا محمود هاتور دين يور جيك نبضي أو هار شوك القلاء هاي من اليوك نول هذا دونان على فضاء إن شاء الله ويور أدي أدبو مأسن يهي ورالكاس السقاء استوديا أوربعين ساوثن ميديا كوبريشن نوغو الرماي شيخ محمود وصول وين دونا waxaan rabnaa inaan markaysa soo qabano walaal raba inuu markaysa laba eray uu yiraahdo oo naga soo wacay sidaan qiyaasayo qaarada Asia kacdoon la yiraahdo dalkaaga badbaadso Soomaaliyo inaan qabano wax qasbanahay qof walba oo wadankaasi rajo kale oo markaysa macnaheedu xaqiiqada u nool soo dhow maxaa ku daraysa walaalkay raali noqo hello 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 walaalkaas isaga ah qadka ayaa ka culus waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Sheekh Maxmuud ayaan soo qaban doonaa hadii Ilaahay uu ka raali noqdo kacdoon la yiraahdo dalkaaga badbaadso halku dhiga anigu ma lihi aniga hadda macnaheedu waan idii sheegana anigu iga yimaaday laakiin anigu Soomaali baan ahay qof walba ka faa'iideysan kara dalka uu badbaado soo dhaw السلام عليكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته على هذا وكل سلامي هي انت كجرت وسلامي سوماليو دنا وسلامي يوسف ودني ما شاء الله تبارك الله افكي نور الله صار وحبدن بياميه نظيف وحبدن بياميسي غير قالو كهري وحبدن بياميه كل حدل وادنيه حدل وادنيه لكن لبا شيء ان ربا وحير انان كتابت لبا دا شيء خرت سقيدن ان كان ليرا ادو وخان بليينا يا ما دام الدوله دي سي او دد بدن او هندو كاس او كم او يعني كدير ربو او مانتا سومالي بدن او ميل ميل بدن كلا دغن او كسو دوي ربو وحتى غران كسو دوينا دوله دي سي وزير وحو كسين ربا يعني كراس كسين ربو في كونسور قلبه ادو سو دوينا يا وخ لو فرحه واي wax lagu farxo waay yani ina yani ma sha Allah tabaarakallah soo dhaweyntaas oo soo dhaweysana oo ma warshi marka soo gudu markii la walaashto reer konfur galbeed ay budna walaashaan reer budna reer konfur galbeed walaashaan subhanallah zalimkii xaqqa wax ka leeynaayna la isla qabto kii inta wax ka leeyro la isla qabto oo ma war Soomaalnimada si kusoo noqonaysa tan la is walaashanin oo aan kuraas wax la iska siinin oo aan deegaanka wax la iska siinin oo aan la soo dhaweynin oo aan la soo sidee marka saciidani aadan ugu hambalyeynayna waxaan leenahay saciidani yow marka labaad ilaahay ku soo noqay allah kula qabto wixii hore kaaga qaldamay oo dhan markaan ku tirtir markaan ku tirtir aan leenahay waan hambalyeynayna horta taas taas waa iga saciidani oo yaani gogoshiisina aadan u dhararuna oo soomaaliyo dhan isugu keenay ilaa hadda wixii dib dhigay mabana kaanago ina soo degdegtaa rabnaa anaga inta mashaakil kale iyo wax kale ugu falkinino andi ilaahay weeda kale mid labaad oo soo gelis waxa waay heer konfur karbeed shiriyada Soomaali ay ku haysan maxay tahay iyagu gacan shiriyad ma hayaan dhulkooda intaas leeg waa lagu la dhaqmooyaa qof ma labaan guri dado oo yacni guri qolo kala dhisata qabiil kala dhisto dhexdooda ku dhisto ma xoogaan bukaamo dhexdooda lagu haysto ma labaan martidu waa soo dhaweeyaan wax walbaba sharaf iyo karaam ay leeyihiin war Soomaalida inaan kale meel kasta maxaa looga eriya maxaa gobolada gobol kasta looga soo eriya mar dhexdaas meel waa tii laga tarxiil idigii ilmoodii oo dhan iyo kaalmaalla hadda waa kana dukaamadoodii guruceel aadan ba kama dhageysan waxaad noo soo deysay wariye aad noo soo deysay aan ka dhageystay ebel hadda aad wax kama kale wariye aad noo soo deysiyaan ka dhageysani oo ka hadli gurceel wixii lagu sameeyay reekoonfur galbeed digiri meerifle maxay taa cunsuriyaddan war adduunyadii war aniga miyaan muslimiin ee miyaan soomaali ahayn maxaa waay adduunyadii gaaladii cunsuriyaddii ka dhamaato oo laga diriraaya waxaad arkaysaa jidadka markaa marno nin madow oo naag cadaan ay wato naag cadaan oo nin madow wadato
waaba lama jeersana ba gaal cadaan kiis wadatay ninka madaw oo naagta cad wato naagta madaw oo ninka cad wato waaba lama jeersana waaba lagu farxaa meesha cunsuriye ilaahay annaga islaam ummad muhammad soomaali isla isku luqad isku diin yaa rabnaa inaan istaqorno isma war maxay tahay koonfur galbeed dhibaatada lagu hayo meel walba looga hayo muqdisho waa laga tukoora goobo xag waa laga tukoora garu inta waa laga tukoora war maxay tahay haddana guura al abba noo timid ba haddana waa kana dukaamadoodii dhan maanta la xiray casayii laga xiray maskiinkii timi hijaray war maxay tahay wax dulmiga reer malgalaya reer guura al wariyanka dhegaysana hadlay oo yiri dukaamadii kalena waa furan yihiin oo dadkii gobolkaas u dhashtay dukaamadii reer koonfur galbeed digii mar waa la xiray anaaba iyo abambo oo iyo abay miyay meeshaas u kala joogin miyay ninkaas dad qabsada joogin miyaysan culimo joogin miyay dad gara saaway subxaanallah wabixamti subxaanallah malawaay ninkaas nin qabsado mase reer koonfur galbeed sidooda saaway macalinkan waaba idinka daal reer koonfur galbeed daadaantiin soo baxa wax badan uu ka digoorto macalinku subxaanallah haddana waad madax adeegteen meeshaana waa ujeednaa cunsuriyadda taal iyo mashaakilka yaalo marka nebigu wuxuu yihi sallallahu alayhi wasallam unsur aqaaka daaliman aw madluuman walaalkaagu gargaar daalim hadduu yahay iyo haddii yani hadduu gardan yahay haddii laga gardan yahay u gargaar uu yidhi haddii waxaa la yidhi nebi allow walaalkayna sidee ugu gargaarayna maya waa u gargaaraynaa yidhahda saxaabtii haddii la dulmiyey laakiin sideen ugu gargaarnaa haddii isagu wax dulminayo waxaa ugu gargaaraysiinoo yidhi dulmiga ka qabta taasoo adduunyadana sharaf ku yeelana aakhirana ilaahay ugu gargaara ma la waayay ninkan saan u galay dukaamadan xiray ninki timajarihii ka xiray rsaaqdi gaarilihii xiray kii bataatigi gaarihi kula ortahay ka xiray kii casde ka xiray oo halkaan qolo la digin iyo mirifle beegsaday ma la waayay nin qabta waa joogaan adeerkiisaa jooga atigiisaa joogko madaxo asaga ka sarreeyaa joogko see waay maamulki dhan asaga miya hawl culimadii maa la qabto ila wawgayka oo dukaamada oo lagu furo oo dadkii meesha magantaad ahay lo mase soomaaliya laisnacsii raba qolooyinka qaarkood soomaaliya isnacsiinoya reer koonfur galbeed ee dhulkoodaas intaas leeg soomaaliyo dhan dhanka soo eryaan waxaan digli mirifleyan ka waram maxaa soconaa war dadkan la dhexdhigaayo dadkaan daba dhilifnimada wado iyo masiibada wado dadka masiibada ha ka daayaan saasaan leenahay oo ha la qabto laakiin shiikeena culimada gureceel hadda waxaa laga yaabaa inay dhahaan america diinta islaamka la gaarsiiyo laakiin dulmiga ka dhacaya meesha kama hadlayaan iyo daaraha dowladda la fiiqanayo maxaa soomaaliya waxay tiraa reer xamarka wuxuu yidhaahdaa musbaax minankaaga u baahan minin dadow lagama shido reer xamarka ku maahmaaho musbaax minankaaga u baahan minin dadow lagama shido diinta horta kow adaa u baahan gurigaagiyaa u baahanoo rafaadsan subxaana allah wabixamdi subxaanallah gurigaagaaba rafaadsan qaaga horta ku dhaq adib le u bax nebigaba sal alay sla markuu diinta lagu soo dejiyey gurigiisoo ka bilaabay daarkiisoo ku xigsaday daadkiisoo tartiib bannaan uma bixin horta marka u dhexgalay oo xasiiso oo subxaana allah horta kow kaagi etoobiya ordayna kuyi dhaha ila soo wadaano etoobiya ditsufurin oodiya rafaadsan war yaa muslimiin war hale isku noqdo war maxaa waa dadkan cunsuriyadda la saaray digil iyo miriflaaxe war dad nasada waa digil iyo mirifle intaas meel kasta cunsuriyad laga soo saaray hal gobol oo kood ee hal qof oo dadka cunsuriyada goboladaas kale ka soo saaray ay ka saareen ma jirto hal qof ay eryadeen ma leh hal qof ay dukaankiisku xadgudbeen ma leh war nasabnimada waa laysdheerayaan leeyahaanu waa ku ammaanaya haddaan anigu soomaali weyn ka mid ah waa ku ammaana oo weliba dhinac hawi aan xigo waa ku ammaanaya reer digiin miirafle aad iyo aadan ugu ammaanaya ha cunsuriyaddan waxaan leeyahay ha laga daayo sida insaaniyad maaha ha laga daayo shiikeen dadka kale qoobay hala daayo aad iyo aad baad umaadsantaa shiikeen waa ku mahadnaqayna wabilahi tawfiq salna calaa sayidina maxamed shiikheena sheekh maxamuud uu ahaa oo istuudiyaha warbaahinta southern media corporation noogu waramaayey haddii ilaahay uu ka raali noqdo gabar dan wadaag ah ayaa ina soo wacaysa oo doonaysa malaha in istuudiya ay ka hadasho annagu dadka af kama qabanayno sida dowladda xasan sheekh maxamuud istuudiyaha toos aad ugu xiran tahay wax maa ku dari lahayd idaacaddaad ku xiran tahay toos
waxaan halkan ka salaamayaa adiga iyo inta ku dhageysanayso iyo inta kuga xiran iyo inta soomaalida muslimiinta ku taageerto iyo intaad u gargaartay inta ku dhageysato aad wax uga gudbisid informationka. Aniga xalay wixii ka dhacay halkan codkaaga kor u qaad, isdaba dhigo. Anaga xalay horta waxaan soo xasuustay waraysiga uu bixiyey Fahad Yaasiin uu yiri Soomaali waa soo jiidaa. Arrinkaasaa xalay ii xaqiiqoobay. Soomaali guulay gaartay, dadka waa ay soo jiidaan, dalkoodana ayagaa difaacanayaan. Brograamka ah meesha ka wadana aad iyo aadan ugu riyaaqay. Bartaa ka sii wen, cadowga waa tagaa, ninkii dhoofkuyubay bay dhimasho geeruda dhibaysaa, ma garata. Marka waxaan leenahay guul, anaga dhan aan wada kacno difaaca dalkaaga. Aad iyo aadan brograamkan kaaga mahad celinayaa. Wuxuu wiilkaaya ma tusay geesiga ah dadka in uu tusiyo waxa dalka ka jiro, maadaama la afduubay ehen wixii oo ma aragtay oo ma aragtay maanta gudbin lahaa warbixinada wixii TV-yada kulli, maadaama la afduubay oo cid u hadlashi aanan jirin ee wada xirxireen afqabteen, ma garato. Marka mashruuca waddanka ka jiro fashilinayay, ummadda Soomaaliyeed uu u cadeynayay wiilkaas naftiis huraha ah waa in taala loo dhisaa. Soomaalina wax badan u kala cadeeyey waddankina aanan maanta madaxweyne Xasan Sheekh uusan madaxweyne ka ahayn, uu yahay nin brograam fulinayo, nin waxa waaye naftiisa aanan ogeyn meeluu ku socdo, dalkina beec geeyey, afkiisuna ka sheegay inuu dadka beec geeyey. Allah naga qataan leeyahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay walaalkay. Dadka meesha ku jirana waxaan leeyahay ka kaca, dalkiina dad u miqan ma leh. Brograamkan aad baan ugu riyaaqay, waa kuu mahad celinaya walaalkay. Walaashaas iyada way mahadsan tahay, boqolkiiba boqol adigana waa kuu mahadnaqaynaa. Hadal gaaban walaal, hadday aan wacnay aan soo wacay aan wacnay Eeshiya ayaan mar jaani siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Annaga dadka waxaan rabnaa inay hadlaan, kacdoonkan waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay, dadka oo dhan inay hadlaan aan rabnaa. Halow, waxaa ku dari lahayd codkaaga kor u qaad walaalkay. Walaalkaasi internetka ku dhegan weli problem, internet problem ayaa haysta. Soomaaliland ayaan aadi doonaa haddana. Ma arkaysay dadka waxaan rabnaa inay hadlaan. Warheedha waa la isfuulayaa, rag iyo dumarba labadaba isku siyaa loo isticmaalayaa, dabadaa laga fuulayaa. Ani waxba ku qarin maayo. Soomaaliyey, haddaad u adkaysan kartaan in dabada gus la idinka geliyo, rag iyo dumarow, fiirsada dalkiinni. Wallaahi calooshood u shaqaystayaalaa la keenay, beenaad u haysataan. Halo, halo macalin, waa ku salaamayaa. Wacalaykum asalaam, soo dhowo, wax ku dar, isdaba dhig. Horta dadka ku daawanaya waxaan leeyahay walaalayaal, dayska waa lagu dhameeyahay, dadkiina daawanaya sheerkiya liveka, ninka sujuudu ka muuqantay xaqiiqaday nii sheegaya u badiya intaa un ugu dadaala bal wax kale uma haysaane. Dalkiinaga wey nii difaacaya. Horta arin macalinow, waa in dadkaa ku daawanaya hadday ilaahoga garanayaan dayska koraha u qaadaan kuwa qabyaalad iyo been iyo ciidamo la laayo la yidhaahdo ma la laayo, been way taageeraan. Adigana waxaan ka codsanayaa inay ku taageeraan oo bayska kor kugu qaadaan kuwa hadda ku daawanaya ku dhawaad 300 iyo 400 wax weeyaan. Amarka laga soo gudbo, ani xalay waan kuu sheegay, waxaan ku dhahay askarigaasi waxaan ugu ducaynaynaa inuu jannada Ilaahay geeyo, waayo macalin uu qof ku dhahay adoo nin rag oo nin rag ku dhahan ku fuulbo de Ilaahay baaba yiri dila soo maaha. Wax laga dagaalamo fuulaa taagan hadda hadde waa wax laga dagaalamo macalin, waxaas ma loo dul qaadan karo. Habar gidir, hadday maanta taariikh ay leedahay, taariikh fiican bay dhigeen, taariikh fiican bay dhigeen maanta. Marka askarigaas loo duceeyo waa haliyay Soomaalina, dee maxay maqlaysaa? Dimuljaniid waad u dhigtay, waxay yihiin waad bartay, wax kasta waad bartay, wax kasta waad bartay. Ma dhegeysanayaan, cidna ma dhegeysanayaan. Wadankan waa lagu soo duulay xasuusta taariikh. Madaxweyne Farmaajo hadalkii uu niiga tagay, ninkaasi axyaa wadani buu ahaa. Wixii nagu dhahay 15-kii codkii may wareegii saddexaad, Soomaaliya dalkeenna waa lagu soo duulay ogaada. Maanta halkay maraysaa in dad la dhiibo, halkay maraysaa in gabar la gubo, haddana cadaaladiiba la qariyo, ninkii la fakiyo, odaygii loo hanjabo, halkay maraysaa in in ciyaalo shir u shaqaystayaal
ragii dumar baa in fuul fuula oo dalkiina burburiya in la imi keeno oo wiilashii yaraa markay u burqaadeen waa in ay laayaan in ciidamadii qaranka la laayo in dastuurkii la beddelo in lagu tilmaamo madaxweynayaasha maamul goboleyada hoggaamiye waana wax aad u liita weeyaan maxaanta marka jeer oo jeer macallin Soomaali ma kacayso ma kacayso qabyaalad bay wadaan dhibaatada macallin waxa weeye caasimadu meesha ku taalo weeyaan waayay hadan Sheekh Maxamuud haduu awood leeyahay say biyaana muu ka kiciyo nimankan mooryaanta meesha haysta ma ka kicin karo nimankan dadka guuriyo muu xiro muulaayo haduu awood leeyahay badmari wuu farmaajo joogay wuxuu ku xaarxaari jiray madaxtooyada agaarkay waa kuwii ku mudaharaadi jiray wallaahi oo billaahi farmaajo mid baa seegtay inuu madaxa ka guray maalinta ahayd war macallinnin dambe soomaaliya ma u dur qaadan karta macallinnin dambe oo shisheeye u adeegaya no way macallin hadduu xitaa aabbahayay waxaan aaminsanaa in madaxa laga guro mafahanta aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaas isaga ah studio warbaahinta Southern Media Corporation toos inoogu waramay arkaysa walaal soomaaliyeed ayaa ina soo wacay waa dhagaysan doonta kaftan maaha been maaha way ila tahay maaha ragga in la fuulo iyo dumarka ayaa ka socota calaashada shaqaystayaala la keena dalka horena waa idinkugu sheegay soo dhow codkaaga kor u qaad maxaa ku dari lahay adoo raalli ah soo kob maxaa ka socdaa codkaagu wuu hooseeya kor u qaad codkaaga taleefanka u dhow ayaa maxaa ka socda igu celibad macalaada macnihii sideed u aragtaa in maarkaysa macnihii ragga la leeyahay calooshada u shaqaystayaal baa fuulaya macnihii imaaraad iyo wax la mid a seed u aragtaa arrintaasi madaxweynaha soomaaliyana uu iska adna lilahi walilaa rajacuun dagaalkii xalayta wuxuu ka kacaba saasee ahaydoo loo laayay imaaraadka wiilka kani waxa weeye laba beribu adigu calaayo hal fasaad maqnaa marka waxay rabeen inay ka duulaan imaaraad waa hawlihiisa waxaan u arkaa inaa lilaahi waan ilaahi raajicuun shacabka soomaaliyeed xataa iskuwa adilay kuhaya mucaaradka xataa shaar ka mid yahay imaaraad meeshii lagu arka waa in lagu laayaa baan u arkaa aniga in lagu laayaa dhaqan xumo nagu soo kordhiyay cala ilaahi uu nagu soo kordhiyay waxa weeye madaxdeedu kaliibiya ka duubaa nimankaa kursiga lagu socday waxa weeye waa loo jeedaa xasan sheekh xataa naftirkiisa in kaliibiya laga duubay shacabku waa dareensan yihiin way maarkaysa hadda marka madaxweynaha uu tacsiyaday ciidamadan uma tacsiyadayna maxaa laga baran karaa awaaba lagu ogyahay doqonnimada iyo shisheeye jacaylka iyo weligi sasatu uganda waxa weeye dhowr nin oo qarax lalaayay uu u foorarsanayay iyagoo liida 150 qof lagu qarxiya ku dhinteen waxa weeye waa lagu ogyahay intaas ciidamada la dhammaynayay meel kasta lagu dhammaynayay weligii uma tacsiyeyn waxa weeye ninka kani waa masiibo cisha laga soo riday halkan beri wuxuu rabaa dastuurka labada aqal in wuxuu rabaa haddii ilaahay guuraya ay u meel mariyaan waxaan ka codsanahaya halkan u marinahayaa gudoonka aqalka sare iyo aqalka hoose war waddanka badbaadiya war aadan digsi iyo adi cabdi xaashiyo waddanka badbaadiya war ka daaya war baarlamaanka laba dowladood dowladdeeba lagu dhisi doonaa ama golo waa lagu dhisi doonaa war ka daaya xasan sheekh maxamuud bay hadhow waxay ku noqonaysaa dhibaato war ka daaya dastuurka kan odeekan alla ku taagay hanaga naga joojiya waxaan ku salaamayaa aad iyo aad hooyooyinka waxa weeye waxbay og yihiin aad bay uga xun yihiin waxa dhacaya sidaan qiyaasayo walaalayaal barnaamijkeenna waxaanu kusoo koobi doonaa halkaasi anigana wakhtigaygaan qaadan doonaa biidnillaahi baari xoogahoo kabi kabi ayaan geli doonaa halkaasi ha inoo joogto xasan sheekh maxamuud cidda lagu bedeli rabo iyo sida loo bedeli rabood og tahay ogow marka sistamka inuu jiraa la rabaa xasan sheekh waxa wadaadla dastuurkan hadduu wax ka bedelo waxaan oo dhan shaqo uu qabanayo waxa weeye xoog doofaar lagu eriyey wa isagu shaqadii uu qaban mana ku dheefsan doono inuu qabtana waa loo diray uu ku qasban yahay qof kalaa la saaran doonaa marka halkaas ay noo joogto aan iscafino dardaarankeena waxa weeye camalkana ilaahay dartiisa u qabo maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa sahaydana badso safarka uu dher yahay xamuulkana iska yaree kaabada la fuuli doonaa mid adag weeyaan ama qabyaalad u qaado ama qaran u qaado horena waa kuugu sheegay soomaaliya calooshooda u shaqaystayaal
oo dumarka iyo ragga isku si u kufsada oo waliba dabada ka fuula ayaa la keenayaa yaquna oo madaxa ka gura nin kasta oo wadaniyad sheeganaayo qoorta laga jari doona ayftii masoobaxday markii xere Gordon xalay mise sooma bixin masoobaxday mise masoobixin sheegadee waa ku fuulaynaa laba beri ma maqnayd haa waa lagu fuulayaa cajalada laga duuba ayay sug waa soo tukanaya beke am xaaliman marka dhaqanka noocaasi fashilkiisu waad aragtay intuu soo jiita maayna sidaasaa ina wada sugaysa haddii kacdoon shacab aan la samaynin oo wadani ah qabyaalad meelna ma geyso nin walba deegaankiisa waa la yaqaanaa nin walba macnihii meeshu ka soo jeeda waa la og yahay qabiilka u dhalatay waa la garanayaa laakiin dalkan wadajir ayaa lagu badbaadin karaa marka dabadaada badbaadsan ceeb ma aha anima ku dhahayo macnihi ma ku munaafaqaynayo ragga soomaaliyeedow dumar in la naagaysta ilaahay u sameeyey hadda ma fahmaysaa haddii naag la kufsado iyo nin la kufsado labadaba waa cay laakiin raggaa daran labadaba laakiin ma fiicna laakiin hadda ma ku dhahayo hadda dalkaaga badbaadsan ku dhiimaayo ama afxuma igu tilmaan ama igu tilmaamin ragow dabadaada badbaadso ceeb hadday taa aday kuu taalla wallaahi lagu dhaafi maayo ama reer hebel baan ahayde ama reer hebel kuma difaaci karaa dhowdii mar haddii dalkan qab la siiyo warka ma ku dhacay muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor firdowsa